بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سو دوادو دمانتين ببلشدة صومالية ميلا كسوكنتين بحقر عليها طبعا الله يفكني مكور الله يفرق لان صعو قلي بلشدة صومالية هرتوه حاموش يقيا عاوة طبعا نميهو صومالية دي سكودة عدو بب بالله عليكم داد عن نمبر كيغي خاص كاسي oo wadaniyiin seeki digi waayo in wax la qariyo qorux badna ayaa dhibaato fara badan igu haya maxaa ka sheegaysan madaxweyne farmaan billahi aleekum inoo shargareya inta soomaalida xalaash aan sheegaya qof tanbo nambarkayga aan siin doonaana ma dhici doonto oo inta maasi jarkayga soo qorqoro wax igu oran doona wadani baan ahay gabiyeygu wax igu noqdeen ba wax taargid marka sida live saado soo gal barnaamij soo nambarka caadiga waa laga soo garaacayaa بالغيبتي له نينا محايق ربطان نينا هذا ليا هو لسكم وضو ورمين اسكامسا انو صومالي بان كهلا تنت صوماليات بان كهلا ورمين الحوين افرماتش محاولي بنتين صوماليين حكومتو باع مستوى عدوغ ايه هبارك امت صوماليات بوا صومالي با والله هنا نقفك لبارهين قفك وحوينتيا قربها تشوغ وحكاها ربانات قرمين دون ايه انو قبون كوغي استبع aya wuxuu ka soo wacaya telefoonka caadiga kan kale ka soo wacaya haduu kubad diliba kara xitaa waba ku diliba laaba khalkhal buu ku gelinaya dadsaado umada ilaahay la hadal warana gudad kan la hadalna ma intaanu mashquul wax gaar ah ku mashquulsan waxan ma ka musaatro ya ilaahay nabiga subhana ka raxay imika life man hadarta soo galay ki kala markan si saa ugu celi wa qaran sri amal wallahi xitaa soomaali rumaan di sheegaya hada ciyaalki kuman ka wana sadafna aa qoy hana chaan kaani yar ribi garalaha waxan rabaa inaan isku bilaabo ummadu wax faansiyo oo ummada Soomaalida cadawgooda farto ugu fiiqay war ciyaalkii kooban kan imi ka ugu soo caay jiray isbadeeniyo qaar aqoonyahanay sheeganaya kuwa siyaasiyiin sheeganaya kuwa waaweyn oo maran oo qabyaalad iyo qudhunku ku weyn tahay oo dowladnimada ka xanaaqa oo horumarka ka xanaaqa oo igu leey cabsana wan loo ka adeegsanaya wasanay Faransiiska jooga misiin gaala ka halaya maxaa leekin adeegsanaya farmaajaan loo ka adeegsanaya xukuumadaan loo ka adeegsanaysa ayaa hadidaad bay buhayaan telefoonkay khalka laga soo gelinayaan talabaad iyagu kaalaas leeyahay kuwaas telefoonkay ka hadayra ilaaha garna saaray soo garan la halkan waxba kuguma soo qorayaan walaal haa u jawaabin deema haa u joojin maxaa gabiyego in kana clip soo doomo life ma soo galeeyo karaba kana caadi ah ka soo garacayaan blog maxaa blog ciyaalka la blog ah facebook ka soo khalka ka gelinayaan la blog ah nin weyno sultan iska dhigay oo heerkooda ugu fiican ba oo telefoonkaaga inta maare soo helo caadi sa ka dhigay markaa saada live soo galo ayuu khalka ka gelinaya walaal aan maayo qulidi ma sheeg hadan madin weeyda waan garanayna cida tiiniyo meesha ka soo jeedan boo iyo wixii noqon soo dhaweeyda dhamaan tiinba alaayna karam yaa laan sharfo dadba dowladnimada Soomaaliya dowladnimada waxa kuna hayba oo ka taajiro lacag ku helayaan dowladnimada oo qaran noosher gree bilaa ee blog waa qone warnaan ay rahay soo caay alaha duul yahay aan telefoon kibo waxaan ka baqayaa inaan wato warbixin dadkaas oo abdul abdul oo kaadi waxba la istiij xumar dhibba oo abdul abdul oo qabuush abdul qaadi inta uu ku daawanayo inuu wato ila si kale kuma soo garaacin halkan ka ayagayaan شر قريب لا عليك الى حل بحثي لك كنت رفيع ما لك قالوا لي استغفرت وما بعد الى حل بحثي لك كنت رفيع aan dina aagana waxa shir gareen kartaa bila dhamaatiin noo shir gareen walaal guulaha iyo horumarkeen ka sheekeen doonaa caawa xukuumadeenu ku talaabsatay xukuumadeena nabad iyo nolol sumila la ka arkay inuu shir gareen page kani min nabad garnaado kuma tabaan tara
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ارتا اد يا دوماتين وان سو دوينيا waxay ahaayeen kuwa sunna dabcan codadkii Cabdi Qadar iyo Cabdi Qadar Hassan iyo Hibanura oo Hibanura yiduna kamida kacdoon ka dhanka Soomaaliyeed fanaanad qaran ah fanaanad magacan oo bixisay kamida bahda minna qaran kacdoon ka dhanka Soomaaliyeedna kamida iyo midhihi Axmed Salaaman Bidde labadaba aad iyo aad baan salaamayaa dabcan waxaan salaamayaa Hiban Nura fanaanada qaranka sidoo kale waxaan salaamayaa abwaanka weyn ee Axmed Salaaman Bidde bal aan tan ka intayna wax su'aalaha iyo intayna su'aalaha iyo barnaamijka kala aad soo dhex garan
waxaan jeclaan lahaa inaan dadka maqashiyo hambalyadii madaxweyne farmaajiga xukuumadii Soomaaliya dhamaantiin noo shargaraya xukuumadda madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaare khayre ee nabad iyo nolol United Nations ku soo direen bilaa calaykum dadka ay daawanaya halkaaga daawanaya waxay igu martiya caawa wax badan faa'iido leedahay hawada Soomaaliya oo soo kordhay xagga dhaqaalaha xagga ciidamada xiriirka caalamiga waxba aqoonyahanka oo ka faallooda arrimaha geeska Afrika barnaamijka noogu martiya qofka dabcan aan u dul qaadan karayn inuu walaal aduguna iska bax anagana hana dhibin waxaan u taaganahay wanaagga Soomaaliyeed iyo horumarka Soomaaliyeed qofki kalena walaal inoo sheergaray waayo dabcan Soomaali runtaa fiican nuqadan cabsanahay aqoonyahanka iyo dad kaloo fara badan mediasan ka yarahadla halkaa waliba facebook oo isma lahaynba wax weyn siyaasiyiin fara badan oo Soomaaliyeed oo waaweyn walaahi waliba kuwii waqooyiga imika waganisteenee kuwa koonfuro badan oo igule farmaajaa noo ka adeegsanaya khayraa noo ka adeegsanaya war waxba ma qaranayaba waayo khalkhal baaba ii geliyay ayaa halkaa dagaal baaba igu wadaan telefoonkayga breakfastkaabay soo helayaan waabaha halinba de haddaad nacaburin karaysaa nacaburiya sim kaarkan kusoo lownaa waabay kaa tuurayaan war isla yaaba Soomaaliya waxaa 7 sano dalku burbursanaa 7 sano waa dad baa jira aan horumar ba jeclayn intaas waa in yar oo aan halkaa furino marinayo caawaba dee anigu halkaa soo galayabay facebook ba khalkhal bay iga fureen bismillaahi raxmaani raxiim ilaahay uu kuwa shirkooda naga dugo bal markaa horta warbixintana dhegeysanayna kulamada midoobayda ayaa soo gaarsiisay dowladda Soomaaliya dambaal isugu jira hambalyo iyo bogaadin 7 iyo 20 yo aadan in yar iga raalay haw khadkan kanaan ka xidhaya haas haas bay la ciyaarayaan wana khadka iska xidha markaasaan fiidiyowga dadka soo gudbin karayaa kumadda ilaahay walaahi naano haas kale ma jiro aadan baa horta khadkana iska xidhaya aadan iga raalay haw in yar fiidiyowga ma jawaabayo laakiin ee wax aad la yaabay sidoo baray oo ka dhex galayaan halkan iga naga daawanayaan in mugti waa habaar lagu soo habaaray okay maa telefoonka waxa qalbay iga furan aan aadan iga raalahow horta maanta waxa ugu dambeysay oo qaramada midoobay United Nationska ay hambalyo u soo direen xukuumadeena Soomaaliya bal fiidiyow giimaan salaad dadka tusido WhatsApp ku iga jiray bal imikaan dadka rabaa inaan tusay in yar aniga qofkaas oo walaal bilaa calaykum idaa walaa war ma isdaadana kulay anoo halkaan taa facebook iyo social media aan ka hadlo dad baa dhibaato fara badan igu haya facebook ka xidhaysanaadaan dhariga maxaa kulka ka keena kulaylka kulka ka keena marka de aadan hayla yaabina iyo bulshada kale halkaasba nin durbaan qaatanay ilaa dalbay laakiin dadkan maxaa isku haysan anuu dowladnimada Soomaaliya baan ka hadlaa iyo wanaag iyo waxaas maxay iga dhibayaan ma taro sano kadib waa markii ugu horeysay ee qaramada midoobay ay soo gaarsiiso dowlad Soomaaliyeed dambaal loogu sheegayo shaqada wanaagsan ee ay qabatay waxay ka dhigan tahay geedigii sahanka iyo barwaaqada oo adduunku aqbalay mandaqada geeska Afrika ee dalka ku yaalla ee Soomaaliya ayaa mulkinaya masabkii dunida ay ku lahayd xilliyadii dhexe aaminaadda maalgashiga Soomaaliya ayaa korortay sahanka shidaalka iyo macdanta ayaa mar kale ina hodmin doona iftiinkii nabadda Soomaaliya ayaa xoogaystay waana sababta caalamku uga gaabsaday faragelinta siyaasadda Soomaaliya qurumaha midoobay ergeyga u qaabilsan Soomaaliya wuxuu ka nastay xallinta khilaafaadka iyo hardanka awoodaha hogaamiyaasha Soomaalida waxaana uu aqbalay hadafka Soomaaliyada cusub madaxweynaha Soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa guddoomay ciidamo u badan dhalinyaro kuwaas oo kabaan toos ah tababarna ku dhammaystay saldhigga turkigu ku leeyahay magaalada muqdisho ciidamadan kabaan toosta ah waxay ku hubaysan yihiin hubka gaarka ah ee ay isticmaalaan militariga dalka turkigu dowladda soomaaliya guulaha ay soo hoysay ee caalamku ku ammaanay waxaa ugu horeeya cafinta deymaha soomaaliya dhismaha ciidamada qaranka la dagaalanka xoogan ee lagula jiro musuqmaasuqa iyo guulaha waaweyn ee laga soo hooyay siyaasadda arrimaha dibadda kuwaas oo ay ugu horeyso soo siidaynta maxaabiista soomaaliyeed ee daafaha adduunka ku xirnaa muwaadin waxaad awood u leedahay inaad dowladnimada xoojisid adigoo jooga gurigaaga taageer madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare khayre una sheeg inay hayaan shaqada ugu adag adduunka way u dhufraan mana nastaan iyagaa mudan duco iyo ammaan daadiyayaasha qaranka nabad iyo nolol
اوكي فيديو جاي سيفي عم بينو ان شاء الله تعالى طبعا وحر راينا الخط كان يسكر حرو وفك التليفون صح لا يقصو قرع كره يقصو قرع اقول انا سامع كان كو سو دو برنامج كا يغنى عليها وطبعا السوشيال ميديا هاي سكير بوست في نيجاتيف بيقول لي هي ودد با جربا سوماليت او ان بدن انو كو سو عليا وحر هذا وعدوغ سوماليا ام حارتي وحن سو شقيان كو سو دو اقول انا سامع كان بلو حد هورتا غود اهان اد نوغو ورنتا مرحلتي هي سو مرتي هودا سوماليا illa 1991 kii markii dawladda Soomaaliya naga burburtay adigoo aan jacaylnaa wali miinaad bulshadana aad salaam assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh markii hore waxaan doonayaa inaan salaamo dhamaan dadweynaha halka daawanaya midnimo qaran wa salaamanti dhamaan tiimba inta ka badi waxaan horta markan ku doonayaa in ku hambalyeeyo barito oo khamiisa oo todoba sano ka dib la furayo maanta ugu horreysay hawadii Soomaaliya dib u soo noqotay gacan Soomaaliya dib u soo gashay taasoo aan qolaysa waa guul u soo wootay dhammaan dadka Soomaaliya oo dhanba intaa ka bacdi haddaan yar aan horo u galo wax weeyaan qiimaha ay ku fadhida hawada Soomaaliya maxay tahay markaas dadku waa inay taas horta marka hore fahamsanaadaan intaan laga hadlin wax kaleba dhaqaale laga hadlin waxba laga hadlin waxa weeye waddanka safaradiisa ama gobolada waddanka dowladdu aanay gacanta ku haynin hawada waxaan qolayaa mid aan dhammaystirnayn macnaheedu waxa weeyaan diyaaradaha kusoo geli kara diyaaradaha ku garaaci kara kiinaya qaar kusoo baxayaan diyaaradaha kasoo garaacayaan bulaxa way garaaci karaan meesha dalan garaaci karaan qaar baa inta soo degaan aad maqlayseen waqooyiga qaar ka mid a qaar meela garaacay ama sun ku daadiyay meela qaarkood macnaha waxa weeyaan wax controlya ma jiraan meesha marka macnaha dowladdii waa dowlad laakiin dowladdii haddaanay hawadii gacanta ku haynin oo aanay macnaha xaggii maamulkii difaaca iyo maamulkii safarinka labadiiba aanay maamulinin marka waxa weeye markaa dowladda macnaha safarnateedii ama gobonimadii dowladda ama xornimadii dowladda waa naqs taasaa markaas muhiima in dadku horta imanka hore ogaadaan marka waxaa dadku aada ugu faraxsan yihiin in hawadii lasoo celiyo waxa weeyaan waxaa ka mid tahay dhammaystirkii gobonimadii soomaaliya san hadda idin sharxayo marka saas darteed bay hawadu horta muhiim u tahay haddaan iyar example idin siiyo markii uu farmaajo maxamed farmaajo qabsaday muddo maxamala bil ka bacdina ahayd mise laabal kadib ayuu madaxweynaha keeniya uhuru kenyatta waad socotay la maleynaya intuu xuduud kasoo gudbay diyaarad kagasoo gudbay isagoo wax barmishana qaadan ayuu ciidamada kenya kismaayo agteeda jooga dhowbl u yimid soo galay dabadna uu laabtay marka dadku way ka xalaaqay soomaalida waxa dhahaa sababo madaxweynaha kenya markaa usoo geli karaa meesha de madaxweynaha kenya wuxuu soo gelaya waxa weeye hawada markaas kenya fadhiday oo markaa wuxuu la socdaa hawada kenya fadhida in loo controlayo hadduu og yahay hawada soomaaliya inay controlayso dhib baa ku iman kara ama ciidamaa garaaci kara ama waxbaa lagu ridi karaa qofkii ma soo gelka markii hawo kale saasaa markaas si kalsooni madaxweynaha kenya markaa in gudaha soomaaliya dhowl soo gal ku dego noqdo kalsooni ahaan ku baxo iminka haddii hawada lasoo wareegi laka taasi suuragal noqon mayso marka hortaas waxa weeye waa xagga marka laga eegayo gobonimada difaaca amniga ayaan ka hadlaya taas horta waxa way u tahay muhiimba u tahay aad iyo aad ba muhiim u tahay midda kale waxaad la socotaan in hawada markii soomaaliya 1999kii laga wareejiyey labada dowlada inagu teelsan waxaa loo yaqaanaa kenya iyo ethoobia labadaba waa laba dowladood oo cadowa sababta cadow leh waxa weeye laba dowladoodba dhul soomaaliyeed ba haystaan qaarkoodna kenya weli waa badiina way sheeganaysaa marka labada dowlada cadowga ahaa ayaa markaa u gacan galay macnaha hawadii soomaaliya taa lafteeda waxa noqonaysaa dhibaato kale lafteeda cadowgii oo hawadeeda gacanta ku haysta sidaasay markaa u dheeraatay in rag badan oo soomaaliyeed oo aan ka xusi karo saddexdii nin hadda ugu dambeeyey oo ay ka mid ahaayeen maxaa laha ninkii loola jiray ceelmoog qorsheel iyo ninkii loo yaqaanay ugu dambeeyey ahaa jangeli intaba wasiiradii dowladdiisa hawada ahayd markaa way dadaalay runtii ninkuu meel buu soo gaarsiiyey ninbuu soo dhoweeyey mar walba dib baa loo dhigayay waxaa u taqaanaa dowladahan cadowga inagu xeersan baa mar walba door ciyaaray iyo dowladahan cadaanka igala shaqeeya intuba may doonayn mar walba sidaa dee cunaqabatid hubka loo sii dheeranaya marba ayunbaa iyadana markaa iyadana loo dheeranaya mar walba hawada soomaaliya inay dib u dhacdo waxaad ka dhegeysateen wasiirka hawada isgaarsiinta hawada wasiirka gaadiidka ee hawada maxamed salaad cumar ruhaantii anigu aad iyo aad bahalkan u maamuleynaya wasiir dhalinyaraha runtii aad iyo aad u dadaalay dadaal badan muujiyey
وكل دب قاضي نيروبي مقدشو إلا أي تورنتو أنتوا هوش هاي وحنقصي حنقرأوا أذواهم بريانيا محمد سلاد عمر وزير الباور فقط من لهم بريو لكن محمد سلاد عمر نتيو حلاه هاي إنك صار رجع خرميل عيسو جرسي لكن مسير أنت عوجويسو مرة مفرسة وعانين مرة بهوشة كجري وحنا عشان نقول عيسو بحنا هاي إنه بدي مركي أنا قبرني وحنا ولا هذا 2018 دمات كيسة يا رسول رجنيا مركي أحول أنا جاي مدحوي أنا وخذ ضني لولي إن أنا أقبل كريم واحد ضم بمعنى إن تبلغني مركي وكنت أقدر وكنت أقول أمين مدحوينا يبرام السلك أيوة حتى هذا أيوة يو يقولي بدنا نكل نروح السارة يا وزير كيا كأيد كيا هو ده مستر محمد سعد عمر ورثي هذا فرعون وزير ولا وزير أو دلاليا ويكدي ذي إذا تاس جبت مبارك هذا شنو قدولو دي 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 وإذا هذا سنة البدي بالوريو سنة أقبل ما نوحي واحد دومنا هنا تتوسل سمنتي كيا هنو أي واحد صعد على مركا واحد عضي انت أخذ بعدي إن مدة أدواء المارينا تدوبا مثل اللح بلد باك يا أمرك إلهي حق إلهي إلا سوال هذا بعد السلام عاوني أيا قلب اللغو دي كينيا مركا وقلب كيسو أيا أيا كوخة ضمي مجال هذا مقدشو إيربور كده لور كونتينر وقلب كيكو عسر سنة اللغو دي هوذا الصوماليا إن لقيه كينيا مركز أيا كوخة ضمي إيربور تقول لدى مركا أمكا محمد عبد الله فرماتشو iyo wasiirka iyo barnaamijka waa marka way ku adkaysteen xalaan ku wanaa askale xaga salowday waa qalabkaan oo askaleen bixinayno mudgeer markii ku doodan mudqo yiraahdo maba dhibeyno aqrtaan ku waxa doodan oo wasiirku aad uga shaqeeyay arintaaba waxa yiraahdo bacdo nolosha soo wareejinay oo noo barashay nolosha soo wareejinay xaga la geer maayo ku wayga anaga la wareejinay sadada markaas qalabkii lagu dayay markii qalabkaas waa qalabka balaarada ee kuma sheeyala ee hoos ka qayb qaatay وعكرنا صعنا إن معناها في سبتمبر قلب كله وكتشر رادار كوين يرتاح وده أيجي يقلب كله وده رادار الله بعنانا وكميتانا لقيسو ولتي كيسو يبصدين ترد ختلانية سو كمان وهذا قعد كويسة ماشى أنا ده مقدس شقيب تهودة قعد كويسة شكل مر بريكرا وهاوشي قعد كسي هاي نسا وعكرنا شيء وزيركو إن مقرنا ساي شغاليس وحاجة شوي كينيا إنتي لو بعنا تيجي لك سوبر جنايو قرب ضل الله تابري ماشي عيسي حنيني ماشي حكمني إنه خور الوسمي بذاك المقدشو وهالكا إنتي ودي ماشي عيسي حنيني كيف ودي يا حفيس ودي ماشي كويلا مركعيمك ما أنت بريتو أرك سامبا لو مركل فراي يعني ما أنت وين شوين با تتكي لو تابري أيات جوا وحدي كلا قراءة جويني روبينا waayeen wala sawirci intii ku hadhamaanay wax leey in yar baan u dhimay laakiin intii kale wala sawirci waxa markaa waxaan qolay aan barito markaa la furo hawsha way qayb qaadan laysa inta waxa xusid markaa bishii September 2019 waxa hore u soo gaaray magaalada Muqdisho qalabka loo yaqaan salaad shaawada waxa way qalabkan lagu eego hawada oo madan markaa leey boosaaso madan hargeysa intaas ay marasa kiswaan ta samalaysa badbaad ta samalaysa waqal kale gaayo hawada markii qalbkaasi hawada lagu eegaya wiik koor bu markaa sheegaya meesha xamarayso haday boodu ka xasan tahay hawada hawada haday dabeel xog la jirto hawada intee marayso cadadkii intii wax dhama sheegaysa qalbkaana markaa bisad laba saddex bilood koor baa la rakibay suuna waa diyaar u shaqeynaya markaa hadii aan ku kor xaqta hadiyo macnaha su'aasha aad weydiisay oo aan ku soo gaabay xamsaano wasa aad iyo aad badan maasan tahay aqoonyahan jaamacayn sida quruxda badan ee aad wax noogu sharaxday waxaan jecelahay bulshada Soomaalida halkaaga daawanaysana inaan wanaag faafino oo aynu shirgareyno maadaama oo Soomaalida gudaheedii aynu wanaag la dagaalamayno su'aashayda labaad baan rabaa inaan u soo daadago aqoonyahan jaamacayn waa maxay faa'iidada iyo qiimaha ay noogu fadhido hawada Soomaaliya maxaase ay xukuumadda ama dalka faa'iido u soo kordhinaysa hawada Soomaaliya ee dib inoogu soo noqotay hawayan horta arrintu waa laba qaybood qayb waa dhinaca amniga iyo difaaca oo aan ka sharxay qaybna waa dhaqaale ahaan xagga budgetka weyn dhaqaalaha qaybta kale markaan ku noqdo xagga amniga ciidankaaga cirka waxaan maqlay in ciidanka cirka qayb ka mid ah lagu tababarayo dalka Turkiga
عينك دي هذا كحيسنا عينك عينك هاي سومالك شغيني لا تعبر إلا فرتن ما تقولوا يا أي مكان كلك يكون مقيهين ذلك يعني تركيا لا تعبرين بركة دفاعان هدول كسر دي على قوتين كل بقى يمكن أي دي الغدح كنا قيمنا لا هذا قيم تكين الدونيو هديب الله سيد هاي على قوتين لا قادو إذن كإلك شغل المقصد كلام هدي هودي أنا كنترول كرين بركة تاسورت وحوى حق أمري مهم تاني مركع عينك أكل ولا صو هؤلاء أدوك عندك كوهين دي عينك أكل من مركع ماشي قدي مكر كلام قمت يا راك يا راك سومالك شقيري نفس ودي نا ده واحد لقاه يعني مكينيا هذي دي راك سومالك دي مقدس لقاه يعني كدي بيكارو كل كلام إير بركة فرنسي كلام مركع أم بانا يعني مالك الأمر كقاطن أنت واحد سيدر أبسلانو دنا عدا قالا واحد لقاه لا العفر بدون بلقاه لا تولى تسنى دو قد بيسنى العقتي بدن كودو يو انتا يو شقال بدن وفرديا كينيا يدولة دا كينيا العق بدن فر بدن كيريسي بركاتها لفتا دقالة حقيس وهذا الوقت اللي حدر كان دولة دا كسي مرقال كدولة دا نسومالا عيو باعتا دقالة دا عشو وحن غلا سارونتي من آدي هاد فايدة طب تسالك سوقاتو عبسالو دقالة اللي هلو أفر لها تقصى عضبا وحا يسوحو ينكرتا ورتا واحد ظلم را ان سومالي غودهان با الى سلاش دياردود او اسكو جيره قار حموله يقاري كواس اي كميدين امارات سي كميدا حكمه اير فرانس بريتش ايرويز كميدا وديار بدن وح او بارتي عالميه بلو حلو قياس غودهان عكسو حسين كسو تجرد ان كسب حد دلكا امريكا نيويورك تايمز مقاله قرتي لبد كن يافل تونكي وحشرت ان سومالي دشيدا اي دياردا مرا اي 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 لو قياس كرو إلا سياشن ديال دوت على طول فراور سيو أفر إلا تنكيسا على طول بوحة لغوك يا ساسات كسو حيقتي جرد نيويورك تايمز 24 hours within 24 hours سياشن ديال دوت ويسوكو جرى British Airways, Turkish Airways, Emirates دمان وروسا أوكي مركا ديال دوت نوع عصو كلا نقال ليلي وحنو قولي وحوي maalintii ama afraadka saacadba dowlad Soomaaliya waxa keen kartaa oo naqaalay ka soo gelisay toos soo ugu soo shumay saankooda waxaan qolaya $24,000 oo maalintii $24,000 sorry aadan halka ay ugu yara noqo naqaalaha ay keen karto dabcan $24,000 inuu bedelo bishii waxaan qolaya $24,000 وحوالي 742 500 هذو تدو بقول اللبي كنت اللبي عفرت كن أي كل واحد يسوي شيء تليري ما شاء الله بس اللي دوب بدلو لكن لو عاصس سنة كيوا واحد يقول سؤال كذي في دقالة عن سديت كن يسجل بقول سديت مليون يسجل بقولكم سنة كيوا سديت مليون يسجل بقولكم وهو سنة كيوا ولا عفر ربنا وتخر ربنا عفر بس هو حاسو حق دقالة مخلي أغنى فعلا سنكرينا وضدك دولتين أبانك دخلنا هشو بخاب تن دولتين مكا على ركزو انت دي عود اللي تهي قمتي لغالة نوع عاسف نغل لغالة عادو كبا وحوين غبطة ما شاء الله لنعاس وحقي فايدة دي لغالة اوكي عادي يضبو ما سنت سيدة قروح لبضان نغو شرحتي بل سؤال شكلان كو يدين ربا وحي تهي انك استانو صون نغور ايو area code key 252 isaguna oo free Somalia dowladu soo cishtay dabcan iyo Somali airline waxa farabadan insha Allah taala igana gadal baan ka waydiin doona bal waxa noo sharaxda ama noo sheegtaa sida dowladu madaxweena farmaajo xukuumadiisu ay ugu fududaatay inay soo cishto hawadi Somalia iyo qaab noocyo ay ku soo cishtay asalno wanaagu sheegay haddii koor wax weyn dowladii kooray way isku dayan inay لسوغولayaan laakiin dawladda nimka jirta inkastoo dawladda ay jirta gabeeyd walaa mudan badnayn tuti waxay muujiyeen dadaal xoog leh sida wasiir walba shaqadiisa uu qabsanayay oo hawlo shaqeeyay inuu wasiir kibaaleed shaqadii uu qabtay oo ka shaqeeyay dawladda iyo wasiirada kale ee dawladda la shaqeeyay shaqooyin fiican qabteen ay wasiirkan dhalinyarada loo yaqaan maxamed salaad omar ruhanti oo ku sitay baldeeba wanaag aad shaqeeyay waray markii ku sharxay lahaa intii uu hawsha qabtay moofreysan wuxuu kala zam qaaday muqdisho nairobi iyo toronto intaba toronto ku taala akia mesh akawa mesh laga xukumo diyaaradaha caalamka laga hayo ama civil aviation wax loo yaraano wuxuu taala dalka
marka dadal balaad buu muujiyay waxaanu ku sheeg markii dhawayd kulaha waxaanu u yiri tala markii dawladda la hadlay ugu yiri 2018 ka ayaa la isku soo wareejiyay dhamaadkeeda suga ee taawo diideen oo ka dagaalameen way ku murmeen waxa laadaan dhowr jeer baan ugu talaaday xanka aqbalmayno talabada dawladda ay ku diidaysho wax weeye waxaanu idii sheegay kulaha qalab container ra oo loo wadaa Nairobi oo qalabkii aan Hawada ahaa oo Soomaali lahayd oo la doonayay in Nairobi lagu nasiyo oo meeshii maray ku soo qadamay airport-ka way diideen oo waxa laadaan wax kastoo dhacaanaya la dhaafmayo markii aan muddo ku joogayna garba weelan waxaan dhahay inta salaad lacagteeda qadarinaysiin qalabkii anaga iskii ahna loo daayay ka wad arkaysa runtii in dadaal aad u fiican oo dadaalka ballaaran dadaalka dawladda hore muujiyeen inay sameeyeen marka dadaalka ballaaran ay muujiyeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo waxa kale oo iyo waliba ninka loo yaqaan maxamed salaad Omar oo wasiirka runtii aad u dadaalaya intuba dadaal fiican bay muujiyeen dadaalkaas aan keenay inta dambe waxa arkaysa xataa naftoodu inay lacag jeebkooda ka bixiyeen oo xataa ay talaalka ka dirsadeen qalab kale oo lagu kabo oo ka mid ah raadaarka iyo qaar kale oo iyagana ka dhigna oo iyagana lagu dhameystiray kaana iyaga soo iibiyey oo keenay airportka waxa kale uu dhowr jeer u booqday maxamed salaad Omar maxaada meesha loo yaqaan Nairobi akeena uu la kulmay uu kala hadlay sidii loo soo wareejin lahaa xataa wuxuu la hadlay shaqaalihii meesha joogay laftooda ku qancinayay haddii xagga loo joo wareejiy ku qorada inay usoo wareegaan marka dadaalka noocaas ee ballaaran ayay muujiyay runtii saas ku soo wareegan marka masha allah guriyo gobnimo waxay ka dambeeyeen dadaal ay muujiyeen xukuumadan runtii madaxweyne farmaajiga ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka dowladda hawada hebel omar ninka aad magaciisa dabcan xustay oo dad tiim wada shaqeynaya masha allah guriyo gobnimo weyn taasuna bal iyadana waxaad akhbaar naga siisaa isgaarsiinta 252 iyo furaha soomaaliya asalaamu horta marka laga hadlayo hawada isgaarsiinta labada wax u guuleystay maanta oo la siinaya creditka dowladda maxamed cabdullaahi farmaajo ra-iisul wasaare khayre iyo wasiirkeeda maartay dowladda hawada runtii arrintaas waa arrin guul ah xagga hawada ay soo qaateen taawana imika shaki ku noqon maayo doontiga labaad ay ku suntay yihiin runtii oo creditka labaad lagu siinaya wax weeyaan waxay soo heleen furaha loo yaqaano 252 ama 252 oo ahaa fura ay soomaaliya ay hore u lahaan jirtay laakiin ay balliqaysteen oo ay si sugmadow u isticmaali jireen isgaarsiinaha ay kala yihiin hormood telesom iyo takale ku taalla iyada lafteeda puntland iyo magaca uga maqanya golos a golos iyo telesom iyo ay balliqaysteen oo markaa u badan nimanka haystaa iyo niman waalado badan oo markaa aanay cashuur badan ruhaantii bixin jirin waxay samayn jireen keliya waxay ahayd maamulada meesha joogmay laaluusiin jireen in yaroo laaluushaysiin jireen lacagta badankooda ay qaadan jireen waxaa la soconaa dowladdii hore ee maxamed siyaad barre ninkii bariga wasiirka waa jiri lahor jiray cusab leh haddii kahor wareysi uu bixiyey mar uu wareysanayo ayaan leh weli ayaan leh wuxuu sheegay lacag fara badan inay dowladda soomaaliya ka heli jirtay berigii hore isgaarsiinta lacagta keesha lacag fara badan ahayd laakiin waxaad arkaysaa lacagtaa faraha badan ee dhaqaalaha wadanka soo gaga jirtay in nimankaasi ganacsada iyagu ay qaateen oo waxay hadday bixiyaan cashuurna ay tahay waxa naflahayn oo waad arkaysaa maamulada jooga maamuladii ka horreeyey maxamed cabdullahi farmaaji dowladda dhexe ha noqoto ama ku maamulada gobolada ha noqdaanbe ama somaliland ba ha noqotee waxay ku sutan yihiin maamulo musuqmaasuq dabaashay marka marku maamulku musuqmaasuq ku lug leeyahayna ma bixinayaan cashuur bixin maayaan waxay bixinayaan wax yaroo naflahayn bay bixinayan inta kale ayaa qaadanaya marka iminka arrintu ka duwanaanaysaa oo hadda intaa ka bacdina waxaaban arkay maxamed cabdullahi farmaaje waxaa kaloo xataa baaskariyey sharcigii lagu hagi lahaa isgaarsiinta marka waxay noqonaysaa guud ahaanba soomaali oo dhanba in ni walba lala xisaabtamo dowladdana dowlad musuqmaasuqeedu musuqmaasuq aan lahayn wey aniga ka shakirinay oo waan ku noqon doona dhinaca maaliyadda in dhowr cashigoormani ka shakiyey in ay unto imafto kartay in maamulkan uu yahay maamul aan musuqmaasuq kushaaq u lahayn oo loo siiyey certificate cadaynastaas mr bayre loo cadeeyey markaasaa darteed shirkadahan isgaarsiinta waxaan ognahay inaanay haba yaraatay sidii berga hore ay lacagta faraha badan uga heli jireen cidmusi jireen lacagta xaaraanta ahayd dee dadka shacabka laha inay iska qaadan jireen aanay sidii hore u heli doonin lala xisaabtami doono
maamulada kale ee ka jira dibadda oo ay ka mid yihiin maamul Soomaaliland oo kale haddii uu bixi waayo qofkaas 252 isticmaalaya sibir waa laga jaraya ilaa baas wiilkii baa lahayaa lacagaa soo shubaa la intasaan kuule soo shubaayo soo barca fadhiya ama hargeysa fadhiya ama bubusasa fadhiya yaa laga jaraya khadkii dibadna heri maayo markaa marka taas wax weyn guul soo hoyotay dowladda maxamed cabdullaahi farmaajo anagu waxaan ku amaarnaa maaha wax beena maaha wax macnaha dee ay samaysteen oo la yimaado weyn aad iyo aad baa mahadsan tahay aqoonyahanaan jaamacka intaana su-aalaha kale horta u taadegin isla qodobkaas ayaan rabaa inaan iyada ku taago dadkan dabcan mucaaradka xukuumadda ama dowladnimada iyo horumarka diidan maadaama waxaa soo horumara iyo waxaa soo faa'iido oo lacagta ay qaadan jireen dowladaha deriskaasa hawadeen oo kale furaha bal waxaan ku weydiin lahaa hadda ka hor waxaad sheegtay shirkadaha waabad deedaba waabad qeexdayba shirkadaha golis hormuud barakaad kuwaasaa ku shaqaysanaya oo dhaqaalaha qaadanaya miyaan la odhan karin nimankan mucaaradka waxay ka soo horjeedaan waxqabadka iyo horumarka ummadda soomaaliyeed maadaama waxaa soo faa'iidaa oo dakhliga ummadda ama dowladda guud ku dhacaya maxay doonayaan kuwan mucaaradka maxayse maxay waxaa soo horumaray uga soo horjeedaan absalaano waxaan doonayaa dadka soomaaliyeed runta u sheego gaar ahaan ragga hadda mucaarad sheeganaya waxaa badiyan dadka yimid gobada dhexe ka yimid waxa weeye aniga iyo cabdisalaan reer waqooyi baan nahay haddaan waqooyi ka nimidna dowladdii soomaaliya waan taageersannahay madaxweyne annagu weligay baan ahlin prime minister waxaanu ahalna keliya ninkii la odhan jiray maxamed xaaji haddaan caynkaas tahay xisaabta dib baan u xisaabtami doonaa laakiin dowladdan anagu waanu ogol nahay deer baanu nahay inaanu taageerno waxaan masiib darraa oo la yaab leh in maanta dadka koonfurta soomaaliya ay caasimadii haystaan caasimaddu waanigaad ka hor sharxay way ka quwad badan tahay madaxweyne iyo barnaamij sahasho iyagoo caasimadii haysta oo dhaqaalaha waddanka soomaaliya soo gala badankiisu caasimadda xooggalaayo oo shaqa abuurka ay xooggalayso wasaaradaha shaqadooda ay qaadanayaan oo waxaasoo dhan boqolkiiba lixdan waxa xataa bashadka gelaya waddanka gelayo oo haddii examinka u dambeeya uu yahay xataa lacagta imika bixisay qadar oo johar iyo lagu bilaabayo iyo meesha loo yaqaano iyo waxaa ladaha iyo afkooyi oo caasimadda macnaha ahaa haybadda leedahay dhaqaalaha ku baxaya shaqa abuurka dadka muqdisho degan si ku faa'idayaan ay ka quwad badan tahay madaxweyne iyo prime minister lagu doodo ayaa markii madaxweynihii la magacaabay la doortay ayay maanta dad kale oo koonfurta ka mid a weliba dad gobolada dhexeeyo maanta nin kale oo ayaga weliba ay isku beel yihiin uu ku doodayaa uu leeyahay kaa maxaa prime minister loo siiya aniga lii siin waayo horta qorada mucaaradka sheeganaysa waa kuwaas oo waa nin kasoo horjeeda ila bosishon kale hadda ku haysto maxamed cabdullahi farmaaje baarlamaankii baa codeeyey soomaalida labaa doorantay kama qaadi karaan nimankan mucaaradka sheeganaya waa niman doonaya marka hore isku waday inay helaan bositionkan ah prime ministerka ana xasan cali qeyqe waxaanu mrk waxaan ka dhiganaya jaamacada anigu ba meeshan gusoo jira norway waanu sidoo qale bar soo naqaana inyar aadan inyar ale hw halkaa waan usoo noqon doonaa aadan haddaad i maqlaysid maadaama adaaba ka dhawaajiyey mar horena waad noo sheegtay bal waxaan jeclaan lahaa inaad dadkana u sifaysid maadaamood niman jaamacad soo wada maray oo meel wax kusoo wada bartay aad ahaydeen adiga iyo ra-iisul wasaare xasan cali khiir marka taana si gaara baan insha allahu tacaala su-aashaa ku weydiin doonaa halkaa kasii soco okay waxa weye markaa dadkii koonfurta soomaaliya iyaga oo haysta madaxweyne haysta oo prime ministerkii haysta oo haddii maanta ninkii hawsha xooggooda qabtay berigii de baarlamaanka la dooranaya beli qaawan garana haddii maanta beli loo dhiibi laodhaa prime ministerka weyaan oo madaxweyne noqon lahaa farmaajo maxaa yeelilahay markaa wey inta maanta iyagii isku wareejiyeen oo italian kule loodhan jiray ama italian intu gacanta ku hayay madaxweynehii prime minister mar walba isku bedelayeen ayay weliba haddana maanta caasimadii qaateen oo prime ministerkii qaateen oo madaxweynehi qaateen oo weliba dadkii kale oo dhan intay faraa ka qaadeen ayagii haddana prime ministerkii qaar ka mid a gobolada dhexey ay leeyin maxaa ninkaa loo siiya loo siin waayay maxaa fiican dadku nin farax galoole loodhan jiray ayaa beri kuma maahay waxaa lagu yihi farax galooleyo cabdirashiid cali shirmaarka ayaa cabdirasaaq baa laga qaada cabdirashiid baa maantana prime minister noqonaya cabdirashiid cabdirasaaqna prime ministerkii qoraa markaasu yihi marna right marna roti wuxuu ihi marna rashiid marna rashiid marna risaaq dad kale ma rotiba war meesha markay noqoto macaasimadi baa qaateen oo prime ministerkii baa qaateen
madaxweyne ma qaatay haddana idinkiiba prime ministerkiis ku dagaala maayo hadaba dadkii kale ee soomaalida shan soomaalida kale marna mar risaaga marna mar rooti halkii baalki kale dad kale meyaan dad soomaaliyeed oo dhiig la qaala ahayn oo xaq u leh inay bisinesin caasayaan caynkaastaa weliba anagu anagu way kasoo jeeda inkastoo aan kusoo karbay dhaba aan kasoo jeedna waqooyi weliba caynkaastaa waanu raalli waan kunahay caynkaastahay madaxweyne maxamed farmaajo hawsha wado aan xas cali kheyr hawsha wado diyaar loolmahay waxaan leenahay idinku balniyo hoos wuxuu eega qolada weliba gobolada dhexe ka yimida wadanka qasow ka fadhiisa umadda aad iyo aad baad umahadsantahay aqoonyahanaan jaamackayn waxaa halkaa isaguna inoogu jiraan aad iyo aad u salaamaya taariikhiyahan faysal abrone oo isaguna ah nin reer waqooyi maasha allah dabcan inkastoo ummadda soomaaliyeed waqooyi mar kale inay waajiho laakiin waqooyi koonfuriya bari iyo galbeed ulxuba oo soomaaliya waa isku wada mid allah raxmaanka qulubta ummadda soomaaliyeed isfahansiiyo bal su-aasha gaarkaa baan usoo noqonaya aqoonyahanaan jaamackayn ra-iisul wasaarahiina maanta ra-iisul wasaare xasan cali kheyr waxaa soo wada marteen goob baad isku soo gaadheen waxbarasho jaamacadeed oo ku taala norway waxaan jeclaan lahaa maadaama uu yahay mas-uul qaran maanta bal inaad xoogaa noo sharaxdid dabeecadihiisa iyo shaksiyadda uu yahay maadaama oo rag meel isugu yimi ahaydeen bal aniga iyo bulshada kale halkaan naga daawanaysa iyo kuwayna daawan doonaba bal qofka uu yahay inaad noo yara sharaxdid intaad ka aqoon ee aad u leedahay ra-iisul wasaare xasan cali kheyr cabdisalaam maadsan tahay anurtaani xasan cali kheyr waxaan u aqaanaa first to first waan u aqaanaa marigaan waxaan dhigan jiray jaamacad loo yaqaan norwegian school of marketing oo ah jaamacadda keliya privateka ku taala norway baan dhigan jiraan qaybta marketingka ama cilmiga loo yaqaana suuqgeynta baran jiraan marka waxaan aniga keliya qof soomaaliya keliya ku jira jaamacadda markaa waqti aan joogaan xasan cali kheyr wax dhigan jiray osl fer jaamacad la yahdo dhigan jiray marka anigu xasanka cali kheyr waxaan isku baranay waqtiga sagaashanayadii dhowr saashig baa maya ahayd waqtigaa soomaalidu qabiilka aad u fara badnaa marka waxaan isku baranay waxaanu sameyey marka waxay sameyeen isaga iyo hadda ninkan wasiirka waxbarashada ee la yihahdo daayir wasiirka waxbarashada hadda dowladda federaalka somaliya dowladda hadda rasmiga waa casir khaali kheyrle saaxiibkiisa koowaad weyn waa nin kasoo jeeda balad weyn waa saaxiibkiisa koowaad aan waa naqaanaa wasiirka waxbarashada maanta isaga daahir axmed daahir baan dhahdaa iyo isaga iyo aniga iyo dhowr qof oo kale waxaan soo jeediyay marka iyagaa soo jeediya fikirka odhanaya nimay waxaan samayna urur ardadu leedahay waa ururo kale lama samayn karo dadkii baa markaa qabiil iyo qudhan iyo meel walba dee berigaa dhibaataa jirtay waxaan isku baranay markaa urur ardadu leedahay oo soomaaliyeed oo lado maxaa ladaha ururka jaamacada ardada soomaaliyed baan isku baranay oo markaa oo marka ahaa gudoomiye ninka loo yaqaano xasan cali kheyre waan isbedelaya mar labadi sana mid baa qabanayay jurnaal baa soo bixi jiray jurnaalkaa soo bixi jirayna anigu waan hayaa lafteedu qur-aano badan baan ka qoray oo aan kaga hadlay oo qur-aanka oo iyagana qur-aanay ku qori jiray kusoo bixi jiray marka anigu waxaan u aqaana xasan cali kheyrre waa nin muqdisho kusoo koray reer muqdisho waa nin aada u fiican runtii waa nin qabiil nadiifka waa nin active ah inta uu jaamacadda ka dhiganayana waxaa nin dhinac ka shaqaysanayay hataa wuxuu kaxan jiray traga loo yaqaano dusha mara ee tareenko kale amaru uu kaxan jiray mar dowladda hoose ula shaqeeyey ruxaanta nin ayo aad active u ahaa nin qabiilka la daba cararaa animika oo dadka ay ka sheekeynayaan shaqa kule ma ahayn anugu intaasoo jeel baanu kafe wada fadhiisan is aragnay shirar wada galnay si fiican isu nahaana waa nin qabiilka dadku la daba cararaa inay ku shaabadanayaan ruxaanta ka nadiifa waxaana ka muuqanaysaa in durba hawshu qabtay intay marayso activitygiisa waa nin jecel soomaalinimada waa nin u doodi jiray buu ahaa isu wax bartay cilmiga loo yaqaano political science social science ku bartay jaamacadda oxford university anu markaa marketing marin jiray marka cilmigiisuna waxaa cilmiga bulshadu ahaa wuxuu ku hadli jiray codka ummadda mar walba ummadda wuxuu jeclaan jiray inuu caawiyo mudaharada la qabanayo waan ka wada qayb geli jiray isaga iyo wasiirka waxbarashada hadda iyo isaga iyo waan ka wada qayb geli jiray waa runaanta waa aad aad nadiifa soomaaliduna waxa weeyaan qofka nadiifta maaha inay shaabadayso mar qabiil walba nasamaa ninkan waa dadkii xabar kasoo kale reer banaadirki ah hore qabiilkii aqoon nadiifta ahaa haddana hawsha si fiican buu wadaa dadkan daba cararay waxaan leeyahay ninkan qabiil malaha wali soomaaliyeed hala shaqeeyo maasha allah si fiican baad u qeexday maadaama dadku qaaraynayn kala jaamacad baad markaa dhiganayseen laakiin adugu jaamacaddaad magaceeda noo sheegtay sama jaamacaddaasu dhiganaya laakiin waa isu yimi jirteen oo meelaha joraanada iyo de face face baan kulmi jiray shirarka ardayda ururka ardayda kuwa jiri jiraan se oo marmaraxda professorka axmed saciis matar iyo loo iman jireen iyo
يا عبد اسمع اسمه تلو من جيران يشرك عن كاس الخبز وقيم جيني جيني الله يا مرك أورك أرض أورك أرض تعالوا حنا نجي أور أرك أور كذي ولا أورك أرض أرض الصومالية مرك أور كاس الخبز جيني إن كاس الخبز تعالوا يجيني ما شاء الله سادو شرح لنا وانين كبيرة ده يقولون ككمرن أمد الصومالية دول ما يوصلني دول عاوني الله كرامي الله صرفه يمكن وحقه يا شيء وأنا ده وقت جي قدر كأوسام حين النقطة مسؤول كلابات أمر رئيس الوزراء أمد الصومالي الله كرامي آدم هذا نص النقطة برنامج كني واحد شغال على بلين أنا كويتي وحيا بها دولة دنمارك وهو جامية مدحوينا فرماشي رئيس الوزراء نوكي حسن على خير صاحب كامنك استضف عنه شكر ميسم وحيا بها أتكو أمان كرتو dowladdan maxkamada haday tahay wana soo noqon doonaa dhaqaalaha waxbarashada sidoo kale Soomaaliya Airlines wana soo noqon doonaa waxyaabaha ugu shakhsiyan aad ku aamani karto dowladdan maxkamada asalana horta dowladda ya Allah iyo asaaska dowladda horta buu wax weeyaan waa miisaaniyada kuu in maamulka dowladda laba difaaca saddex iyo wixii kale soo raaca dowladana da hadal farmaajo iyo raswasaale aan khair leh waxa xoog saareen dhowr meelad oo muhiim ah oo kamid ah difaaca silaatiin la oo kamid ah xiriirka caalamiga ay kamid yihiin macnaha waxa loo yaqaan maamulka maareynta marka dadku soo noqdo waxa ku talaabsan hadda ay ku adkeen ay ku hormareen awoodiyada way qaateen way ku hormareen awoodi way igaa imika dhamaystiray oo la soo wareegay oo ku maadsiyihiin gaarsiinta oo la soo wareegay oo ku maadsiyihiin waxa kale oo ay sameeyeen wax loo yaqaano maamul wanaag madaxweynuhu intuu joogay hadda wuxuu ka shaqeeyey in haba yaraatee aanay corruption ama musuqmaasuq aan imanin khudbadii uu beriga hore ku doodayay intaan madaxweyne noqono qof walba uu dhegeysanayay waxaba aniga isoo jiitay arrintii maxamed cabdullaahi farmaajo aad aan ugu taageersan wax ka mid ah waxaa jirta sheeko ku sheekeeyey beri hore intaan noqonin madaxweynaha oo barmisarka ah anu waan dhegeysanay wuxuu yidhi waxkaas wax tusa markaas inuu milka madaxweynuhu yahay nin daacada oo markiisii hore xalal cuna wuxuu yidhi diyaarad baan ay qaaday sheekadu waxay ahayd waa sheekeyna oo ku sheekeeyey qaad muhiim ahayd qof walba soomaaliyeed oo ku qiimeyn karo inuu yahay ninka nin daacada wuxuu yidhi anigoo jooga buu yidhi muqdisho barmisarki bay u n t noo soo dirtay diyaarad ingeyna diyaaradu markaa dhowr toban kun baahay duuli go-aan baagina la socdiyo qiyaasahaan saan umalayo laa badan baahayd waxaa intimaan qiyaasay waxaa layihi dadkaaga waa gaajisan yihiin dhibaatadaa jirta kharashkii intaan leeg waaba xaraamay ku tahay wuxuu markaa sekretariga baan u yeedhay waxaan ku niyo diyaarad spositif ay masowen marasa waxaa lagu yihi laba boqol iyo konton dollar ayaa lagu buugaranaya wuxuu dhi afar aniga iyo sekretariga afar inaan ku jirno diyaarad baan qaadan la yihi qasiska kadigni buu yihi nairobi hodheel weyn baan loo kareeyay wuxuu doonayay todoba boqol ama sagaal boqol habeenkii lagu galo weyn hodheelkii markaan eegayna waan diiday buu hodheel yaroo jaban tristaala baa yarkii noo soo kareeyay kunlay buu marka u n t la tegay xafiiska aan tegay ninkii chiefkii meesha deelnagala hadlaya shirka la lahayna subaxnimada hore ka tegay meesha buui marka wuxuu yihi anigoo markaas kushku jiro ninkii la hadla ku maxamed omar miyi soo caraysan markaas kuuri wuxuu ku jira nnikii wa kala dhacay diwaan markaaisku jira way ka xumaadaan buuri sabta xadoon buu lacagta faraa badan de u nt cunaysa faraa badan baa la rabaa asigana wuxuu sabgaraya lacagta wadanka horta ninku waa ninki saa u fikiraya oo diyaaradii uu raaci lahaa ingeerkaa diiday oo markuu nairobi tegeena dukaan dheerka weynaa loo kareeyey qaaligaa kunka dolar habeenkii bixin lahaa tristar hotel ba isaga shaqaalay galeen orta waxa weyaan nin horta waxweyan ninkana xalaal cuna sugar mis qofka bini aadankaana walaagiisa ha ahaada de ilaahay dadka meel kula abuuri maayo gobol buka meel buu ka imanaya qofku qofka in loo eego gobol ama qabiil loo eega maaha qofku meeshu doonu ka iman karaa lakiin waxa loo eega qofka loo qiimaya personality uu qofku leeyahay qiima iyo daacadnimadiisa marka tusaalaha yar imika ay shekadaana ka shekeyano waxa ka mid tahay macnaha daacadnimadii iyo waxyaabihi ay kaga hor imaadeen unto waa unto waa taqaana yurobi lacag badanoo musuqmaasaa ku cunaan ninkan markii arkay nin soo tegan yahay waanu ogoleyn in lacag musuqmaasuq la cuno waxyaabihii ay kaga hor imaadeen isaga oo barnaamijtinimada aan la shaqayn kari mayno taasaa ka mid ahayd marka haddii aan markaa u daldigo waxyaabihii ay qabteen cabdisalaano madaxweynaha hadda intii ay joogeen waa muddo gaaban februari bay qabteen
dowlad markii la sameeyay waa hayaan may meelaha seed todobaad baan ka tagay inta dowlad bulshada gacanta ku hayd dowlad lisay aan oo muddo gaaban marka hadda IMFT ay siisay dhowr cashakoor warqad cadeyna oo leeyahay dowladan maxamed cabdullaahi farmaajo ama ra'iisul wasaaraha khayr waxaanu xaqiijinay inay dowladdaas tahay markaan baarnay muddo siddeed bulay baarinay inaanay corruption shaqo ku lahayn waa tahay zero corruption tahay dowlad transparent tahay waxaad arkaysan inuu maxaladaan wasiirkii maaliyadda khayr la siiyo oo arrinta aad u shaqeeyey waa nin african bank ku yaalla africos muddo 12 sannood ahaa ka ahaa madax oo arrinta hawdanka ahaa shirka shishir ku lahaa nairobina loo cadeeyey markaasaya in maanta la aqbalay hase yeeshee arrinta ahayd su-aalo badan iyo wuxuu iskaalaata su-aal iyo waxbayna weydiiyey wax ma kasoo baxnay buul wax iska yimid maayn meesha dowladii ka horreeyey ku lagu calaamadiyey meel walba inay ahayn dowladda musuqmaasuqa corruption ka horreeyey qof walba uu garanaya dadka dad baadho wad arkaysaa oo IMF to report of Guelia. Regard the Rio Halu Alam de Lucia, the Amasherifato, Amkuko Rivato, Amasiato, the Rodo, Miss Massac, Hari, Ayalamadi. Regard the sort of a ghoul, Hagamakaleo, Mamuk, while Hawaiian, Marca, Dulidi, IMFT, IMF to Hawaii or to Hawaiian, Wahaida, Cabison, Malgilin, Mauno, Project to a win interval in Logrado, or Gratilagri, a Democrat IMF to a Kuagbosho. ku furmaayo markaas in project oo weyn si ama dib loo dhisaayo project loo dhisaayo ama wadooyin loo dhisaayo ama World Bank ama ka qaadanayso waxa soo dhan ayay markaa report ka tahay waxa kale oo sii dheereed in amaahdii Soomaaliya lagu lahaa amaah fara badan bilyan iyo shan bilyan sala sheegay oo beela sheegay in nus laga gooyey nus kalena imika lagu yidhi waa ka jaraya markaa imika muddo la arkana inta kale waa laga dhaafaya marka faa'iidada leedahay waxay tahay markaa amaahda laga gooyo ayaa maftana ay ku aqoonsato inaa tahay inaa tahay ataan transparent ama art musawasa kulayn faa'iido leedahay waxa weeye waxa sameyn kartaa project weyn wadooyin weyn ma sameyn kartaa bridge sameyn kartaa warshada ay dhisi kartaa oo World Bank oo soo qaadan kartaa socodan kartaa ama dadoniso fan oo leeyahay bariga qodaya dhaamki weyn ku yaali matalan ku yaali Soomaali ku yaali dhinaca jubbuun mar ee loo agteeday halkaaba waa dhisi kartaa bridge weyn oo taala leeg World Bank ka soo qaadan kartaa Ethiopia iyo Kenya oo qaran oo loo galay laakiin labadii wax ka hortaagin report ay ka baxsan qayb muftir koore iyo bintii laga jujiyo labada jir jir markaad marto labadaba ay ku kala garayaan kadibna marka waa lagu gelinayaa mid kale cadaynta iyo manas wax weeye aan intii maanta hore dhigaysanaysay hadaan ugu celiyo dowladdii ta ka horreysay gacanta xubin lagu gelin jiray iyo inta gacanta ku hayn jirtay waligii examen lagu sheegay lahaa xidig bari lagu yimid meesha laado london dhowr jir markaad hadlay afkiis ka yidhi hawdalkan ku jirnay imika nolol naagada madow ayaa la report ayaa lacagta ma lahayn marka dowladan wadalkiisan 18 ka amna 12 lagu koor in mareeku 18 koor baa ma lahayn in mareeku xitaa 300 million dollar in ay doonayso ka dib gali mareeku wadiidu ka toos maamula oo maara hawshan gala qadar baa u timid 14 muddo ka koor 14 koor ee 200 million gacanta ugu dhisi oo barjir muslimaan marka hadii dawladdu aanay dawlad aamin ahayn oo dawladdu aanay dawlad saas aan sheegay aan ahayn qaruma galiyeen waxa lagu aaminayaa reportkan ay baxsay project ay baxsay ee IMF iyo waxa lagu arkay aan dhinac kale maxamed cabdullaahi farmaajo inta arkiseenba wuxuu ku mashquulsanaa ilaa military dismissal hadda intii ay muqdisho joogay hadda waxa weeye waxa sameeyay ciidanka xasilinta muqdisho oo isku dhufan oo aan ka kooban macnaha hay'adahan amniga military police oo shaqeynaya intii muqdisho wadanka amnigeedu uu soo fiicnaada runtii oo sidii hore aad bii wafahayahay iminkana waa kuwan weerar ku qaaday inay ciidamadooda ku baxaan shabaabkii waxaana iminka durba soo yeelaysa marka diinsoor iyo meel walba aagto shabeelada hoose dad badan oo shabeel ahaan jiray shabaabka oo soo dhiibaya intii uu joogay waxay gacanta soo geliyeen oo yimid abu mansuur uu kusoo dhiirriday dowladda markuu arkay inay tahay dowlad wanaagsan inuu isla tusu ibaado kusoo dhiirriday ama soo noo maqlaa imi kale fasin dib loo hubiyay oo shabaabka degan xudur iyo ka saarayo marka dhinaca amniga marka aagto raanti aad iyo aad ayuu u shaqeynayaa duhabaas baa kamid ah waxaabihi baa imi ka ku sheegi karo amaanis aad iyo aad baad u maasan tahay aqooyanaan jaamac kaahin dabcan sida qurux badan ee noogu faalay aad noogu sharaxday waxyaabaha aad ku aamani karto xukuumadda haduu yahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dabcan wasiirka maaliyadda Dr. Bailey oo isaguna ammaan mudan waayo qofka waxa la yidhi qofkan
bilaadanka am runtii u shukri naqin alaysa raxmaakaana uma shukri noqo iyo sida quruxda badan aad noogu sharaxdeen dowladantii ka horreysay united nationku ay dhaqaalaha gacanta ugu hayn jireen balse xukuumaddan maanta hogaamiye madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare khayre markii la arkay xisaab celintoodii iyo transparent ama sida qeexan ee wax kastaba ay xisaab celin ugu sameynayaan in si toosa maraykan gadar dowladaha adduunku ay u aamineen oo aamineed lagu muujiyey waxaan rabaa inaan bulshada soomaaliyeed halkaa ka daawanaysa dabcan iminka baryahan dambe waxa socota qofka hadduu wanaagaba ka hadlo waxay dhahdaan waa guulwada dhaqaal u qaataa waxaanu noocaasa aadan iyo waxaan rabaa inaan bulshada dambe gadaal nagala kulantay skimbaro aqoon-yahan aadan jaamac kayan wuxuu ka noqday xildhibaan laba jeer wuxuu ka noqday magaalada milticonis ee ku taala cariga ingiriiska waxa sidoo kale uu noqday golaha fulinta ee xisbiga laybarka ee shaqaalaha dabcan nin xukuumad u shaqeeya maaha laakiin waa wadani soomaaliyeed waxaanu ka soo jeedaa gobollada waqooyi asal ahaan gobolka togdheer burco waxaanu kusoo barbaaray magaalada baydhabo laakiin waa isugu mid wuxuu jeceliyay sharafta soomaaliyeed dabcan annagaa kasoo codsana haddaanu nahay bahda midnimo qaran iyo aragtida xorta soomaalinimo iyo wanaag soomaaliyeed baanu uga hadlaa nin xukuumad iyo dhaqaale qof soomaaliyeed uga baahan maaha wan soomaali britishna ah soomaalina ah dabcan dhowrkaa jeerna xilalkaa soo qabtay kala duwan aqoon-yahan waxaan jeclaan lahaa bal inaad iyadana in yar noo yara sharaxdid dhammaantiina noo sheer garaya bilaa calaykum intiina halkaa ku jirta ee soomaalinimada iyo wanaaga iyo horumarka jecel bal iyadana waxaad noo sharaxdaa diyaaraddii somali airline oo lagu rajo wan yahay in iminka dib loo soo celiyo iyadanoo dib loo yegleelo waxa weya horta absalo dadka wada shaqeynaya marka tiamka wada shaqeynaya dowladda ay ku shaqeynayaan daacad ku shaqeynayaan wax walba u hergasha aqoon ahaanna way caawanaysaa runtii saddex weye maxamed cabdullahi farmaajo wuxuu ku qaatay master degree wuxuu ku qaatay political science xasan cali khayre degreegiisuna wuxuu ku qaatay political science marka horta labada ninba waa laba noo saasadi bartay waxa xasan cali khayrena waa nagiidis face to face oo qaadno degreegiisi hore wuxuu ku qaatay political science oslin fars ku qaatay maxamed farmaajona wuxuu qaatay political science ku qaatay master degreegiisi hore waxa weyan horta wax waliba aqoontu qofka way caawinaysaa wa dhisaysaa marka horta ayaga laftoodu waxaana ku shaqeynayaan way caawinaysaa waxay barteen weyn oo hawshii u fududeynaya ko intaa ka bacdi waxa marka dadku daacad ku shaqeeyaana kalsoonida meesha imanaysa iyo wadaniyad intaas markaa horumarkii wadankii ka qayb qaadanaysa waxa weya markay hawadii ogaadeen inay soo qaateen ayay ku fakireen markaasi inay soomaaliya arrinta keenaan sida anigu warar ku haayo waxay dowladda doonaysaa waxa loo yaqaano john fancher ama partnership wax loo yaqaano in dowladdu 50% qaadato combanina u 50% qaadato oo markaa sidaas somaliya airlines ku keeno marka may cadayna weli combaniga ku noqonaayo laakiin dee caalamku saasa kuwada shaqeeyaa siisa markaa dowlad cusub tahay sidaas lagu soo kaca haddii kale de waqtiga ku qaadanaysaa marka waxa doonaya somaliya airlines magacdin soo ay dib usoo celiyaan markaa shirkadna ay 50% siiyaan 150 sheerka iyaguna ay dowladdu 150 qaadato sida ay ku bilaabaan gabon buu ninki halkan iga soo roo wacaynta badan oo isma helnaba laakiin raalihaw ay gabon wa wadan ku yaala wadamada africa waxaan jeclaan lahaa bal hadduu wixiina weydiinayo halo haye aadan horow gal hadhowan telefoonka u furi doonaa insha allahu tacaala ilaa waxaan u furi doonaa 15 minute kadib dadka jecelan inay telefoonka nagala soo xidhaan okay marka dadka somaliya dhegeysanaya maxay marka dowladda ugu dhiiratay iyadoo iminka awoodaa leh inay soomaaliya keento taas waa su-aal u baahan in laga jawaabo waxaweye diyaaradaheena maanta dadkeena soomaalida diyasboraha ama dibada ku nool waxaan raacan diyaaraha ethiopian airways waa cadow diyaarada imaaraadkan qaadana imaaraadkan waa taqaana maanta degedeyna qolada qaadanaysa ee berbera qaadatay dekadeedii ee airborkeena qaadato waa imaaraadka imaaraadka maanta waxa soo galeen dowlada cadowga safka horaa marka dowladaha diyaaradahan qaadana waa kenya waa ethiopian airways waa imaaraadka saddex dowladba waa cadow lacagtii gashay dhaqaalihii galay xagga galayna iyagii baa qaartay oo cadowga ku shuqantay marka waa fikir fiican in lacagta cadowga galaysa laga soo qaado oo somaliya gudaheed lasoo geliyo marka waan ugu hambalyeynayaa fikirka fiican ay keeneen haddii la abuurana waxaan filaya waxaan anigu hubaa in dhaqaalaha intaa la egay uu soo geli doono somaliya kusoo noqon doono
sidaas ayaa baleenkooda ay imika wadaan in 100 kun saa ku sheegayna ay dowladdu qaato 100 kuntna ay shirkad la keeno oo saas walaal ay talo abuuro. Sifican. Kolay qof dad qaar baa halkaa waxay soo qoreen arrinkii hawada weydiiyey waxa laga yaabaa mar dambe soo dhex gareen. Waxaan jeclaanahay inaad yara guud martid. Waayo dadka live-ka wuxuu yahay qofba mar buu kula kulmayaa adoo soo koobaya aqoonyahanada jaamacadda faa'iidada uu leeyahay arrinka hawada ee Soomaaliya, maadaama uu barnaamijkeenu yahay barnaamij live-aba. Inaad marna ugu soo koob. Dadkii cusub soo koray waxaan leeyahay horta waxaan baryo dhammaantiinba Soomaali oo dhan iyo dowladda adoo hogaamiya waxa caadi farmaajo iyo xasan cali khayre. Waa guul soo weytay dhammaan Soomaali oo dhanba. Waxaan leeyahay markaa hawadii Soomaaliya Britain furaya, Britain la maartay wax yaroo aan farsamahayn baa ku dhiman baa lagu yihi Nairobi, laakiin Britain furaya horan saddex bilood kahor wax loo furay saadaasha hawada oo shaqaynaysay. Markaa qalabkii uu rakiban yahay Britain shaqada bilaabayaan, dadkii trainingka ay waxayna hawshii gacanta ku hayaan Britain bilaabmaysa. Faa'iidooyinka keenna wax ka mid ah xagga amniga, ciidanka cirka Soomaaliya ma hawlgeli karo haddaan hawadii aan controlin. diyaaradaagii Birmingham kuma noqon karaan Soomaaliya gudaheeda ama Jibuuti kuma noqon karaan, waana meel kala fadhiistaan haddaan hawada aad u haysan. Waa diyaaradeen inuu lahayn ku Turkiga ee meel kale laga hagaayay, haddana hawada la soo wareegay Muqdisho fadhiistaan iyo airport kale Soomaaliya leedahay. Teeda kaleeto waxa weeyaan dhaqaale intii la inagu lifteen. Dhaqaale wuxuu yahay wani markii hore dib calaynayay waxaa laga yeelkaa 24 saacadood ba dhaqaale lacagta laga yeelay waxa noqonaysa 4,000 iyo 7,000 oo noqonaysa bishiiba 7,240,500 dollar $500 inoqonaysa sanadkiina waxa laga yeelaya dhaqaale ahaan hawada lacagteeda 8,900 million oo dollar. Marka waxaasoo dhamay dowladda dee dhaqaale maartay ugu maartay. Mida kale waxa weeyaan bontiga muhiimka waxa weeye yani xoriyadda wadanka ka qayb tahay haddaan hawada aad maamulanin oo ardi gacanta ku hayno Kenya ku maamulayso maanta ama Ethiopia ku maamulayso wadan xor amatid wadan la haysta markaadu. Laakin marka hawada gacanta ku hayso oo barmarka ciidamada ay ku imaadaan diyaaradaha la duulayaan diyaaradaha dhahagiis wadan xor tahay. Mana mar tagsaam ku bixinaya lahaa intii aanu hawada nim qarin imika xataa uu rakinaati dhow lagu soo degay oo dadku qeyleena wuxuu soo degay tahay diyaarad tahay ku diyaarad hagaagay wax fadhana Nairobi ku Soomaaliya marka baqayd in wax lagu in wax la yeelo saas ku yimaash hadduu yahay oo halkii aad ku kiimay dhow imanay in diyaarad Soomaaliya hagaagay Muqdisho tamay madan kutaas ku soo kubay inta saas ku soo kubay macnaha faa'iido la dhaawil wax la soo kubay karma ma sha Allah aqoonyana jamac ka in aad iyo aad baad u maasantay Allah ya barik waayo way faa'iidooyinki waad sheegtay aniguna in yar baan ka rabaa maadaama oo dhinaca live ka anigu aan hagaayo oo laga yaabo codkaagu inuu mar dambe noo imanayo sida aqoonyahanku ino sharaxay horta dhinaca amniga number 1 oo de amnigaaga iyo dalkaaga iyo hawadiisa baad controlaysaa sida aqoonyahan jaamac ka sheegay madaxweyne Uhuru Kenyatta madaxweynaha Kenya wuxuu ka soo degay Dublin meesha la yiraahdo oo ka tirsan gobolka shabeelada hoose Soomaaliya dalkeena iyadoo ciidamo war u haynin ba waayo de iyagii ba hagaayay taas horta waa qodob talabaad faa'iidada iyo dhaqaalaha naga soo galayaan waa muhiim amnigaana ka muhiima shaqaale fara badan oo shaqaaleysiintiya taasuna waa qodob sidoo kale aqoonyahanku wuxuu noo sharaxay 252 free oo marka hore shirkada Soomaaliyeed oo haday tahay barakaad Somtel waxaan rabaa inta dadka gadaal naga soo xidheen la socodsiiyo Somtel barakaad kooladaada golis oo iguna inkastoo ay aan moodiin xuwaaki gilgishan haddana xukuumaddani jihadii horumarka haysa taasuna waa guul iyo gobonimo aqoonyahan bal taa markaynu ka nimaadno waxaan jeclaan lahaa bal haddana mar labaad inaad ugu celisid waxaas oo horumara oo socda inkastoo horumarku aanu one day waxba lagu qaban karin haddii dowladdu ay waxaas oo horumara ay wado maxay u arki waayeen nimankan mucaaradka mar labaad baan taa rabaa inaad dadka bulsho raxdid asalaam horta marka dowladdu aad laayo mucaaradku waa loo baahan yahay hadduu mucaaradku yahay mucaarad xabiib ah mucaarad isugu dhismo ogol waxa la yaqaan constructive parada hadduu mucaaradku yahay mucaarad dhismaha wadda ka qayb qaadanaya oo dowladdu markii qalad sameyso oranayo waxa ka daayo sida maalihi kaas waxa loo baahan yahay oo dowladdu ba mucaarad u baahan tahay in fudkan ingiriiska deganahay ama xisbiga shaqaalaha ama xisbiga labor ka imkan ku jira gudiga fulintaba hadduu wuxuu yahay xisbi mucaarad weyn marka isugu wixii qalaada ayuu badanaaba eega hadaba qolada nimika sheegaynaysa mucaaradka anugu uma arko mucaarad waxaan u arkaa inay danaystayaal yihiin waa doorin oo ka yimid anugu ka yimid gobolada dhexe ka yimid weyn si u badan yihiin gobolka galmudug galgaduud
قلمدو كو عبد الرشيد حاكم ان مع عمر عبد الرشيد مع اقول حق سوي اقول كل ورجل مدو ورجل وين رقم مش يعيا حبا كان سالك المدو يو كورن ادو مع عمر عبد الرشيد كدر مع عبد الولد قاس راعي كل ولد بوم ورر مدو وين عبد الولد قاس راعي وعبد الراعي عمر عبد الرشيد وعبد الراعي ان نيكلاس ان ما صلاد شقي ودوا كل ولد واحد اركين رر مدو وين شتان نبا ان وحكم ما كلينيك لو يقانو ان حدق وسوي ركس معه لكن انت بدن رقم درساش قسك وبدن كل قضاء واقول لك مدو بدي حبا قال مدو يو حبا انا كان قال سيف يعني ما كان نوع عاسي وحا دوني انه برامي رتب قال الله انا قلت كمش جوج احب فهم سري حوي شكل يا دربان لو قران لما كان واحد دوني انه برامي سر كلام بركي اخرى بركي برامي سر كوين وحبنا ما قص بركا هذي برايم نيستر دولة يعني دهوري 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 جيجي دهوري لحس الشيخ وكي خيب قلن فقه وكنت السنة ما أصاب وكنت بوزيرك واحتويد وهنجري وحي سوى قبتين ومدو قبتين ودي أو عبد ما ينو عبد الرحمن عبد الشكور ينيك الله يقال انه عمر عبد الرشيد ولا بدي نبدا الصومالة ساحي وليبا وحويا عيكا استاحي الوحى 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 دولة محمد سيد برجولة رجال ربع لبا قزال ديلا رجى النوع عصاي دم بيجي بدك قلي الساحي يا ولد شو هذا أو سبت يورد أنا حوي تتبع مبيرهان وصفنا دوا عرة لما كان واحد قال قيامة قرب بيجي هذوني كبد الساحي سومالي وعمر عبد الرشيد قاس قصو قاضي ينيك الله يقال نوين عبد الرشيد عبد الشكور وحوي وقيامة قرب برا هذوني كبد سومالي الساحي ودم بيجي له وقيامة قرب حق حول ينيك سكر قزال ديلا لحلو لبس سمين ولا كده هذا مسح هذا غنيم لما كي مركي أركين دم بيجوا هرا الغدافي وعندما لا هذا ويدي هذا ما يصعد عمر عبد الرشيد وحده راسوم وهاني كده كده بالبرس ساحي كده مع هذا الله كي الله يقارنوا أن بوزاسو أن إيربورك إنك سحاس شغلة كل شيء ودوقة هم دعويني مركا دم بيجوا نسوي وسيلة رجي مركو وحاش دم بيجي قرين الله الوي هذا روح نقدم وكيل إماراتك لأنه نقدم وكيل إماراتك وعمر عبد الرشيد مر بالفرع كسوق هذا قبيل ومشي كقبيل نيك عمر عبد الشيد عبد الرحمن شكورنا ونقد نيك كحلين كيسه مركي نمك الوقت كيسه ولا خطر دو اركس واحد دتكود اي سمانين بس دتكود وركر دتكود غير كل هنا كذا شيء تضل في عم بيلي لكن كوح ما كان لنا دو على رايق كوح في على غير كل كل شيء وجر غير غير كل شيء وكسو شيء وجر هي تضل في على لكن كوح هنا دو على رايق دي ما اركان دميه القلب مغني نيك غير كل يوم مغني أوكي، بكرك أسوله وصل شقيين، عمر عبد الرشيد وصل شقيين موقع بتوين، قلت لك وداع، بدي بساحي، تكذي بساحي، تكذا ما تلسوا هاي سوري لا إيربورك البرة، سلا ساحي، حمسك كل يوين، حمسك كل خسارة لو كان يدع يوبا، عبد الرحمن عبد الشكور كذا، حمسك كل يوين، بس القارب السؤال مركي سويدي ما حريان، محكمة تقول كبنادر، هبين كيلو وير رئيسية، إن سوق عطيه بكلين المحردة عن ورقة وارنا. مركو نيكو وقلو دم بقرن قلو ورقد وارا رو بانا هدي لغا شكيو وانا دم بقرن كوش تقوى الوصول عيا بينكي هدي لغو سيا ورقد وارا رو بلاد محكمة الكالي بلاد الكمبيوتر كوش ري سرطاها اما وراقي قرن قلو وقرن نساده وعلاقا شكي ناك دوردان يوروب تاها يا مير حروين جرال جرد وقرن حروين بيسو مرتعبين مرتين قليه بركاسي مين قرن واسا ورد مير ادو بيسور قاعد إذا مير قرنين وأنا صوت بقى يقول لي أنا وتي لما ورن أنت تقول لي الأركي ورد دش على قدام ولا قطير دون أنت لسه لابي وعلى الأركي نت هاي يعني أنا قرن دوم ستاي ودي بعطاي وده وده مركز بينه حتى من ماشي ما نقرينه تسيدي بالنص صوت بنت بس هذا قف كل وقت إنه إنه خيام قرن وده ما له بعنا إنه لقيه ورقد ورقد ورنا أنت تبى نقول سلو ذكره لو تذكره وسوي شرح هاي دي نكلون تري فرح مع المساس وسوي شرح دونكم خيام قرن كتشرو ورقد وارن إن السيل مبان وين سيسا لو دعو كل لو خبط سأقول تروي سكرا بقى على هاي تذكر في عن هراك هراف في عن كده شن مقاسي تذكر ولا سنة وما تسين كوه من أي ذو عرنا على الله والمكان ودم حوي وقرن دم سوين دم جود بقى قرن إمارات المسوق جامين وحوي دلال بويهين العقب ده نو حوي ده المحار ده يعني بدك يقيمني يعني برلمان كبير قصي يعني المكان نوع عز تذكين أنا محب فاسنينه قبط المكان يسقط واحد ده مدخل فيست aad iyo aad badan maasan tahay aqoonyahanka jaamacadda kuuraha badan noo sharaxday
waayo horumarka ma ba arkayaan waxa ku qeexday nimankan mucaaradka maanta de mucaarad waa loo baahay constructive wax dhisaya balse ayagu jeedkoodu waxa weeyaan raisul wasaare raadinaya waana soo mareen oo xilka way soo qabteen that's the point ma arkayaan sidoo kale waxa mar labaad noo sharaxday qoliyo ka cabanayo leh maxaa cabdiraxmaan cabdishakuur ciidanka gurigiisa u soo galeen taana waxaad ku cadaysay qofka hadduu qarandumisnimo ku jiro si gabadha journalistka ahayd ee sawir ka qaatay xerada ciidamada yurub in isla habeenkii gurigeeda loogu tagay oo gurigeeda lagu soo qabtay iyadoo waaranba loo jarin waayo waa sharcigu siduu dhigaya internationalka ee caalamiga maanta haddaan anugu cabsan lahay oo faransiis ku nool with imika right now baa guriga laygu soo gali karaa mat now bay dhahaan faransiisku abdaro fidiyaashii uu ka hadlayay cabdiraxmaan cabdishakuur nin walba uu dhegeysan karaa wuxuu khudbado ku akrinayay isagoo u ololeynaya imaaraadka oo kasoo horjeeda turkiga xitaa intaba uu arkay qof walba u arkay videogiisa shirarkiu qabanayay oo dowladda kasoo horjeeday lacago qaybinayay qof walba muqdisho jooga uu sheegay uu arkay marka waxa weyaan qofku uu yahay qof qarindumis ah oo dowlado gaara u shaqeynaya dowladdu waxaq leedahay inay qabato oy waddankii uu duminaya ninkii cumar cabdirashiid waddankii uu dumiyay horey dekadii o dhan imaaraadka gacanta ka saara ti berbera ti kale faro ka saara badii etoobia kenya farao gelisay cumar cabdishakuur dambiilayaal wey markaa dadka noocaas wa waddanka laga qabto oo qarindumis waa gobonimo waa fiican tahay waayna markaasu waxay galeen jariimad bay galeen jariimad bay qaranka galeen de kadib berbera waa raggii saxeexay ee bixiyey sidoo kale boosaaso waana ma aha in qabiil lagu difaaco qabiilkoodana waxba tari maayaan bulshada kale halkaaga daawanaysa caawa waxaan u sheegayaa nin aad iyo aad igu qaaliya oo mataankayga oo naga mida aqoon-yahanka anigoo aqoon-yahankii dhammaan bulshada wadaniinta soomaalida afkooda ku hadlaya oo caawa walalaayo ley war maxaa helay cabdutaax boodhari walaalayaal cabdutaax boodhari waa saaxiibkay waa walaalkay rumaad qadiyad baana midaysay safar buu kusoo jiraa dabcan anigaa u iman doonaa insha allahu tacaala habeen dambe halkan ayaan barnaamijka wada hagi doonaa ha loo soo duceeyo safar buu ku jiraa intaasoo idin daawado waayo cabdutaax boodhari caawa dadku way isweydiinayaan oo waa la tabiyay halkaasaa laga arki waayey cabdutaax boodhari safar buu kusoo jiraa oo dabcan dee yurub xoogaa baanu kala durugsannahay meeshuu ka imanayo iyo halkaa anigu aan ku noolahay marka insha allahu tacaala habeen dambe ayuu inoo iman doonaa waa geesi qaran waa nin runtii u dagaalama wadaniyadda soomaaliyeed hal abuura suugaanyahana maasha allah allah inoo daayo aqoonyana ninka la yidhaahdo abwaan cabdutaax boodhari iyo dhammaan wadaniyinta kale soomaaliyeed ee soomaalinimada iyo dhiigga soomaaliyeed ku jiro aqoonyahan hal su-aal bay dadka qaar igu soo celinayeen oo halkan ay weydiinayeen mar horena ay weydiiyeen waana mid kolley local iska ah arrintana hawaday ku saabsan tahay dabcan waxay leeyihiin sidee somalilan iyo soomaaliya u wada shaqaynayaan haddii hawada soomaaliya lagu soo celiyo absalano dee soomaaliya waa waddan keliya soomalilana dee waddan la aqoonsaya maaha iyagu ma ku dhawaaqay de inay goosteen oo gaar u goosteen laakiin dee waddan la yaqaano oo un ta waxa ka rajgelaysa somaliya ka rajgelaysan soomaaliyana wada hadal waa gooshahay waddan kale waxa fiican siisa marka soomaliya laga hadlayo ama koonfur ama waqooyi laga hadlayo inuu waxa loo baahan yahay dadkan isutanaasulaan oo danta guud eegaan oo cadow ku hareersan eegaan maanta waa taqaanaa xataa ka somalilan sheeganaya dhulkii isagoo lahaa ee gaashaama iyo meeshii odhan jiray awbarre iyo eerida ku wareegsan dhagax buur iyo maanta xabasho haysta marka waxa fiican dadka in loo naxo ummadda loo naxo oo midnimada soomaaliya la baaro oo la raadiyo oo laisu tanaasulo sidiisana kelmadda loo yaqaana cabdisalaam tanaasul siisa iyo ciise saamaxo waa ilbaxnimada tanaasul haduu qofku tanaasulo waa nin qof ilbax weyn hadduu qofku qof saamaxana diintana ogoshahay dadku ay ku doodeen waxbaana loo geystay wax ka fiican saamax nebi maxamed ba waxa la yidhi gabadhiisa bare lagu yidhi qaar been ka sheegan yada macnaha rag baa lagu arkay been ahayd markii dambe la ogaada beentiin waxa lagu nebi ow saamax wuxuu maa saamaxay buuri oo macnaha saadeedii qaldabeen ayu marka waxaa loo baahan yahay dadka bini aadamka inay saamaxaada iyo maxarada iyo tanaasul labada ogolaadaan marka dadkayga dadka reer soomaaliya ama reer waqooyiga dadku sida u yaqaanaan waxaa ka maqan wax loo yaqaano tanaasul iyo saamaxaad diintana saamaxaad waa ogoshahay haddii dhib lagu geystay walaalka dhib ku geystay oo ku yidhi way koonfurta ku timi dhowr jeer lagu yimid oo shirar lagula galay oo lagu yihi raalla madax lagu qabtay waanad qaato wax kale ka dambeyan waxa weyaan dibad xusuusto wixi hore inaa dhicin walaal ka hadasho tanaasulna waxa weya qofka inuu mar walba ku dhegenaado halkaasa ku dhegana keliya halkaasoo laga jara maana wax keliya yeeli maana socon mayso anagu ogahay maanta hadday waqooyiga wada socdaa yimaadaan kulligood
كونفورت وي مادان ان اي هيلي كران جيري دونان برامستر مدحوين وي هيلي كران كونفورت سوماليا او غشمان واي والله صبرت برك وحن لهي برك لا الله هو ذا الله هو ذا برك وروت دور جيري وتيش لا غري سوماليا سومال والدين حبي اوكلا حتى يركز دك المتبر لكن مركي اي وغوي اي دي هذا لبد وحنفه يا رب يو يبارتي يو هذا الله ديمقراسا ان لو بان انه فربدن اي كسو جيرين تي فيدا يا حمان كونفورت اي ودان اي مركا نوقتي مركا ان توبركي وكو كادو مقدش لكن مركا اغريمنت كو روحا الى ارجيسي مقدش لا سيمو ودا مقدش اي علاد جيل شهر ارجيس اي هوش ودو لكن بعدو نمنكي دي اي نوقدن نمن مر ولبا حنفل شو تاغن اما انتريس اوغرين او ولالتنمدي اي وخي لو لبا لين امودو ان سيجار اي ادوتنم اي ان عيب دم موجيين ساس مركا دي لو كوباي مكا قدشو لكن سوري تشانس كفرينو هذي دي ولالتنم لا يمادان دي ولا سينيا هرجيسا حق وحوله وعاصمه دي لبا ودنكا بروجيكتا لا سينيا ودنكا حق بلي ولا سينيا ساس كبا هاي مركا ما شاء الله عادي يا بدو ما سنت يا قوينا جامع كان كلي ونسكو سو غبغمين دونا ان شاء الله تعالى بل ان وحي هرسنيد حق دقالها وأدنو شرح لي طبعاً يوح برشادة لبدا صنبا يوكا هرسانا إن شاء الله تعالى وإن شاء الله بريضنا إنا نو شرح لي شو حاجة توما حقا دقالها أوكا أصح حقا دقالها وبالمات عالكو مرأي توماليا يوح برشادة وطبعاً مدام ودن حوغالو كفا لوضا عرمها جيس كاتاي ولنا نو يرشرح لي تانا نو قد برسن عبسان الوارطة حوالي دقالها دا دولدن سوماليا محمد عبدالله فرماتشو وقاميو برسيت هذا أي ديال قريين سنة كان والله بقول يافري تبعت مليون دولار برسيت كاس لما بقول يافري تبعت لافري تبعت كان مليون دولار إلى بقول كيوا لما يصدر بقول كيوا لما يصدر هيقول ترى قرأ قانون تي إذا بدهم الكتيرية يا أمريكا ونقولي إلى بقول كيوا إلى سعر يستيت مليون دولار معناه هيقول تسا وده كده أمريكا هين وأنا دفاع لهين مش يعني هرمر انه على مال جرين يهرمر امني يبهر بده من مايا مركب كما تسين وحقه حوق بيساري معناها ان العقد بده يكون لو كنت يوم معناها ان لو كنت يوم حقه امريكا العبد انت واحد سيدر وكله هذا حوضا ورشد دركا ملتريا سمايسا وهذا دي بلوق قابل اليوم هذول تركو كان مالها هذا الوضع ان السنايو سي اذا ما ملتريا دركو دي البوليس اللي وصل يمشي وقت صباحا ان تذكر وحويين وهذا النصعطة يو أنتو إني معناها هذا أدوار صدرتي كفر حسنتها بجت كان لباسكريهي يمام ملكة محمد عبد الله فرماتي حسن على خير سيدفي عن وشقينيا يقول ملكة وليو كو أماني ويولي إنتي أنو لشقينيه مكة وحيس القفسية ما نارك وعلى من نوضى شقينيه ما ملكة سيدفي عن وشقينيه هوش بجت كا إي واحد وضعنا سوى ناس من وقر حسن إنت وحصير عبد سلانو وليدك شكيني غاية مفتو مدلله وي كورا وحي سيرتيفيكيت هذا ان وزير بيلي مركي وشرع عشان لشراي اي افته وكو قنعيه مركاسي قراق ان هولي اي ويديين وكسبحي وها الى 30 سؤال او كلا دون ومدول بقال اها يسيو شقينين كو قنعين بركا وحي سيرتيفيكيت عطينسا دولداس ان دولد اي تاي دولد امك الى امك هاي اي دولد ان شقه كلها هي مسلاسق ومملكيه وهي مامول حبيسن waxaas wax weey waxaaba dawladdan imigde waxa jirtay weey oo muddo gaaban waxa la tiri kara madaxweyne farmaajo feeru loo qabto ka feeru laga jiro aan maxalada imika waa ku tan dowlad dawladda markii la sameeyay meelaysay oo xas cala qeyn qabanay intii gabadhooda waxa joogay todoba ama sideed bilaa masaa problema kan markii la sagal bilaa ama sideed bilaa joogay waxa saxaw la qabtay weey kuma sii hoof aan biqta أقول يعني هذا يا توما صدق طبعاً تلفون كان واحد نقصه قرعي صاحب كن أقول يعني مثل هذا أبغى أفتح بدري روح أشعلها قبل قبدي فرنت هذا وقتهم بيسد برشطة صوماريات كل در دار ميسد دمان تود بجودهان هذا هو طبعاً حكومتنا ونوقف على تين فرفضن روح أشعلها قبل قبدي واحد قصو قبل قبدي نسد برنامج كا يفرنت هذا وقتهم بيسدات كا أدو دريس فرنت مدري حويا صومالي هذا واحد وصل الضيال بين وصل هذا كيني قدر كسان إني بقول حاول سوق لان إني حدود الدنيا بقول حاول سوق لان إني حتى حدود الدنيا سوالف ده هاي برجو ولا هاي هيد وحلو يقال مبرد كي كوقع تاني على حرس بيعين أو سوالف أو قلين با إني حتى أنا
aadan in yariga hadaha hal mid bay dadku weydiinayaan oo iyaduna ugu soo noqonaysay intaanad gabagabeynin barnaamijka insha allahu tacaala bal waxaad adoo iga raaliya kulli halka geesimaga ka xun dadka qaar baa waxay dhahayeen soo tan ciidankii laga jaray mushaaradii ay mareykanku siinayeen bal inaad qodobkaana noo sharaxdid insha allahu tacaala iyo bal xilliga musuqmaasuqaanu dhacay kulli xog baad u haysaan absalaan waxa weeyaan horta marka hore dadka u macneeyo dadba ma dacaa la wareega oo meelaha la wareega oo been ah ninka loo yaqaana bailey wuu cadiyey ilaa intii ay dowladda gacanta ku qabteen ilaa imankadaas qof binaadan oo mushaar kama qiimi jiro qof wal mushaaru shaqala qaata ciidamadana mushaarada waa loo kordhiyey weliba saad raashina waa lagu daray waa la dhaqaalayaa aqoontii waa la dhaqaalayaa dowladdii si fiican bay indhaa u haysaa marka beenta meel la wareegayaan mushaar lama siiyey marba meelaha ka hadlayaan wax shaqaynaya maa dowladdani wasiirka maaliyadda uu sheegay mushaaradii shaqaalaha iyo militariga bilbil bay u qaataan bil walba qof kama qantahay ma jirto marka su-aasha weydiinaysa waxa kale maxay ahayd su-aasha kale dadku weydiinayaan waxay ahayd maxaabiista bal dadka qaar ba waxaa ay kusoo celinayaan aqoon-yahanka waxaad weydiisaa maxaabiistii soomaaliya ka xignay dabcan okay waa runta waa tallaabo hor loo qaaday runtii waan ilaaway waxa weyaan dowladdani waxay ku tallaabsan tallaabada aad muhiima oo dowladda hore ani ku tallaabsan dowladdani maxaabiistii dee ku xidhnayd dalka ethoobia iyo dalal kaleba way soo daayeen oo la socdaan inay keeneen kuwii ku jiray ethoobia way keeneen marka dee ma jirto dowlad ka horeysatan oo maxaabiist soo daysay kartaa wax kutusaa markaasi in dowladdan ay tahay dowlad maqanasahay dadkeeda u dhexaysa midda kale dadkan dacayaalka faafiyan waxa u sheegaya maxamed cabdullahi farmaaje inta safar uu tegey oo ku tegey dibadaba intaba diyaarada loo soo diray intaba waxa la siiyay invitation nin iska dhoofo diyaarada raacmaa inta invitation uu helay maxamed cabdullahi farmaaje intaba waxa ahayd waxa lasoo siiyey yani macnaha martiqada rasmiga iyo diyaaradan uu ku tegey kusoo noqday intana mashaariic ula seexana iyo horumar wadanku leeyahay marka dowladdan waa dowlad runtii si fiican loo shaqeynaysa dadku soomaaliduna bacdama ay todobaa sannadood bilaa dowlad ahaayeen waxaa loo baahay dowladda inay taageeraan haddana isku maraysana maanta waa arkaysaa kenya inay dulaxa wax kasabanayso waa arkaysaa ethoobia maanta dadkii soomaalida inay ku leynayso meesha loo yaqaanay soomaaliya galbeed hadday kuwa ka takhalusaana inagay noo imanayaan marka intan isku maraysanayo waxaa ka fiican dowladda in la taageero qoleynkan lixdan inaa sheegay ka yimid gobolka mid ugu badanma waxaa dadka la dhashay ama dadka ay yaqaana waxaa laleeyahay dowladdan waa dowlad socotay waxna kama qaban kartaana hays ceemeenina gobolnimo dardaarankaagii ugu dambeeyey aqoon-yahan ahaan jaamackaa insha allahu tacala aan kusoo gabagabeynanay barnaamijka insha allah soomaaliyana guul iyo horumar bay ku socotaa maxaabiistii sishiliya waa laga soo daayey ethoobiya waa laga soo daayey kuhindiyana waa lasoo daynayaa dabcan sidoo aqoon-yahanku inoo sharaxayna waxba kama jiraan ciidan maraykan baa wax ka goostay corruptionna mid dowladdaba ka horreeyay buu ahaa aadan dardaarankaagi ugu dambeeyey suaashaasuta marka hore weydiinaysay qaar baa lahaa ciidanka maraykanka ayaa lacagta joojiyay soomaaliya haa barnaamij sagoo kii sheegaya dee prime minister wuxuu yihi xisaabaadkan ay ka hadlayaan waa xisaabaad dowladda naga horreeyeen dowladda naga horreysa bay ahayd marka xisaabaadka soo galeen annagaa codsan inaadan in la hakiyo ilaa inta la dhamaystana lakin arrintan waxay ahayd arrin dowladdii hore xasan sheekh lugaala gashay dowladda xasan sheekh ta ka horreysana waa dowlad musuqmaasuq aad uga fara badnaa qof walba taa ugu yahay marka saas darteed baa loo joojiyay loo hakiyey dowladdaana codsatay inta lakala garanayo in la joojiyo dibna waa loo furi doona taas wax dhibaata malaha lakin dowladda musuqmaasuq ma hadday musuqmaasuq tahay dardaarankaagu in baa inoo haray aqoon-yahanada jaamacka si fiican baad noogu sharxday waxaad tihi hadday dowlad musuqmaasuq tahay IMF to certificate may siin lahayn musuqmaasuqna uu ka horreeyey xukuumaddan maanta madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare xasan cali khayre waxa weyaan nimankii dowladii hore ku fashilnay ee cumar cabdirashiid cabdiweligaas ku jiri jira dowladda hore cabdiweligaas mrsubaxda been la sheegayn wuxuu ka mid yahay dadka dowladda xagal daacinaya maamul goboleeda bergi ninkii u sheekeynaysa uu ahaa mugti runtii waana isagii cumar cabdirashiidii isaga iyo afar shanta inaa sheegay warrar mudug waxbaya been lasu sheegin waxa weyaan cabdiweli barnamister bu ahaan jiray ninkii loo yaqaano cabdirashiid cumar cabdirashiid barnamister bu ahaa fiqi iyo ninki amriga haystay bu ahaan jiray maasala wasiir bu ahaan jiray maxamed cabdirashiid cabdishakuur waxaa jira wasiirkii iskaashiga caalamiga
inta soo dhimaa waxa soo qabteen shaqooyin ma soo qab dowladdu soo qabteen waxa soo kordhiyeen oo dowladan adeeg wax soo kordhiyeen hore soo kordhinay marka waxa leeyahay waxa hadeed wax dad nimanka ay ka hawl fanaadeen oo haneeya oo de xastine walihi weyn de macnaha agaa qabrinay de oo haneeya dowladda de la shaqeeyay iyagu laakiin aan joogin ka qabteen qoreen de wax qabteen de wax muuqanay maheen uti hore shaqo iyo soo qabteen dowladda hadda de shaqeeyayso xastine de roos u tilwa qabrinay sidee gobolnimo gobolnimo taas aan qodoba maadaama uu yihiin xukuumadan tii ka horreysay waxa badan ku fashilmeen maaha inay xaasidaan dardaarankaagu waxa weeyaan war xukuumadan lugaha qaban inay sii daaya oo faraha kala baxa maadaama idinku lidin soo tijaabiyey taasta waa pointka ugu dambeeyey aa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 a
ضدك سومالي دوانا يا حلو الشيء يا إن ضدك اللي مكدوله دك سوور شيء ده لور قف عن شيء مي كومنتس كم كان عليه سو بقول كي بس شيء سهل سهاشم ضدك سوور شيء ده بروح عليه هاي ونما يو سومالي دوا بسات سومالي بري هو قبيل كم أم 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 بيل بيل لو يجري ما ضدك بسات هذا كان شيء روح عليه كومنتس ضدك قرايان من خلال فيسبوك كده يو يمهلا عن خاص عن واتساب وكسدت كنت سوور كذا لور كنا قفان شيء ما قابي لو حد يرسل أنت عمل هذا تربى هسيو حمار دي على الفلان كي هسال الذين اللي في لفتي هسيو سلوجن اللي هي معناها اللي كم قاعدين واركي بركا حوالين ضد كي مك موجود مك سؤال سا موجود يربط معها الشعب يجي ويسلع سومالي سيد بيرجع ورا ضد لوك يعني ما وين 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 نفكتني هاي سعمانين لور قفتين وما دخل الله هديك كله حوالين وارك تخلصين ما شاء الله هذيك أنا واحد شير يا درينك يا طوفان هذا أمة الصومالية ده أنا مرة روح على هذا كسر عليا مركز طب الله يرعى في مدواي أمة الصومالية برتا في عن أقول أنا شامع كان يربى كوكوت ريا حتى كو وقوي شوقة دودها فرع بطن إيه بالورتين تها أقول يعني ماشي كبحن واحد سعر لها وواحد سجارة اللي بدأ نبي نوقف أنا جي هذيك أنا كنت أبغى إني ما دام معلن كي جت هاي وطاي معلن كي السياسة ده dhaqaalaha baaritaanka waxa soo dhan iyo arrimaha aan marka laga faaloonayo geeska afka dhanaatay waxa igu socdaa runtii wararta cabdisalaanow nuna markan maxaa laga siiyaa waa kooxdan imika carababday ee uu hoggaamiyo cumar cabdirashid xitaa cabdiwali kaasna uu ku lug leeyahay oo samaha waa kinikii shirinayay buu ahaa maamul goboleedada iyo maamul goboleedada niyo dabcan balcaa waxaan rabaa inaan dadka marka aan u sharaxno sababta aniga iyo iyagu aan isku haysano iyo aqoonyan aan jaamacayn waranagu reerahooda ma nabici qabiiladoodana ma haysto oo qofkii bayna soo wacayaa aada nigeer halaaw halo halo yowala laifka iska bakti wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu dabcan magacaagii meesha gala soo dhiis وافعان ورا البرنامج ما يكون رح تراه هذا داون يسد ما قاعد يقول سعودي وحان كريم وليس حوي إن إذن هم بني ولا نهدا هم بني ولا ما تين تين زاك ملا وغيره الله يبارك قبام بند كسوى عيسى ما قاعد يجينا ورا أوكي والله شكرا ورا الله يبارك بارك الله فيكم هوا هذا المسؤولين هم بني تين زاك ملا كل غير ولا شكرا الله يبارك الله أكرم يا ورا ودني سومالي ما شاء الله ninkaas wuxuu ahaa wadani soomaaliyeed oo iga soo garaacaya wadanka dhaca koonfurta ayuu dhow yahay gabon gabon buu meega soo xigaan biidi weesta ma aha laakiin waxa koonfurta ayay xigtaa gabon botswana meelahaasi u dhowdahay dabcan oo anuguna waan tegay south africa mar oo xagga ay zambia waan maray mosambik malawi tanzania south africa meelahaasi u dhowd bal dadkaan u sheegaya haddaba nimankan iyo aniga wax naga dhexeeya nimankani horta iyagu in somaliland goodo in puntland la jaro in galmudug goodo in jubbaland goodo ma kala jecla annagana fishinkeegu wuxuuiyo dooda faraha badana nagu socotaa waxa weeyaan dhallinyaradeeda aqoonyahankabay ninkan aqoonyahanaan jaamacan isagu waa nuux fahansan laakiin dhallinyaradeeda reer waqooyiga gaar ahaan gobollada waqooyi galbeed iyo togdheer nimankani waxaanay noogu soo celceliyaan waxa ka mid a nimankan meesha nagu afduubay new comfort iyadii baaba heshiin leh xagga la hadlaya xagga marka dadka waxa maskaxda laga dilay waxa ka mid a
واركون فرئيدي بابن هشين ينبي حقاد آذيثان دابتنا وحان أركا يا مركا هانو قعد سرانها ينتا أركتا دي لقبتا أه إني سومالو ميتاي وايدان يرف ربضان أو سوماليات أو سومال لماذا تشعل أو برعا كنول أو هرقيسة كنول أو بورما كنول أو عيرقابة أو لاسعانوت أو انتابة كنول بيترة أو فكر كان قبل مركا أنك فيشن كيغي يا أركتا دي يغان نقوة عقبات بنوين وين هور تاقين وايو وكون وقوينو وحين قرنين واركون فرويد مركا كون فرويد كدقلاد نمان كان لغو مركا هالكا نسكت صورنا هيا دان عبد السلام هيك هدو يا عمر عبد الرشيد هدو يا مال السلاة هدو يا معالم فقي هدو وحان دولة دمي كسور شورنا هالكا هالكا نسكت صورنا طلبات يقو وحي كسور عليا والله وارنا ويقدم أنا وحن تاقينا سومالي وامد سومالي سرع لكن يقو وحي تاقين نمان كان وحدي دولة سومالي لان مالا شربا ويقو مسيرك ومدة كما فكر يا وكيف بدها بيبسدي مركا ومضي هاي انت اصفايد انديو انو قبيل كودا حدك معنا قبيل كيس هايسان عمر عبد الرشيد قبيل كيس وحريقة ما قالين مهد سلاط قبيل كيس وحريقة ما قالين عبد الرحمن عبد الشكور قبيل كيس وحريقة ما قالين فارح توباس قبيل كيس وحريقة ما قالين لكن سوا حي هور تاقين كونفرنا دبيكو هايا وقوينا دبيكو هايا وايا دي ما انت كونفر ديكتو او دول نمضي يو حاسم حاسشو وارسو ماذا ورعلون لما قلتين انت والا وضع هلا ميسكو ده كان سوي مريا كورنا وحي وايا سبب بي وايا يو حي كمر مرصودان او مطنا يكوارا ومطنا يهور تاقيني لين كونفر مدقي سوا حنو عاس مركا انو انت عسان سكوية سنة وانا تير دمي يا عبد السلام وحوي عبد السلام تتر سبنتي ما قلنا قفك ديان كيسا يميجو كيمي مهمة قفك حلو قيمة يا وحو قبطي يكرت ديس صح لما قال شيء سوا دوردو كتر سلان جنين وحق قبطين والله يقالنا يمشي قارين يا قاركود أنا بدي يبصدين قاركود أنت كذي أديبين سكر ميس رجل ما تجوع ما شنا أنا وده كي هرمر ولا أركيا شعب يا فرام ده دعوانا يا موجود أنا ويجرنا يا نيك دفاع عدي سايا مانت مالية دي سايا شو عدو وده كلي سايا وده كي قيميس دي سايا وأركيا بركا حوي هو ها مش قين السو قف كحلوقي بس شخصي ديس والرجل ماشي برامج نسيك من حوينا هي تيب كلاش قيام وده كي أركيا سنة هودي أنا قطه أنا قط بالكي كلا ما نقط تلفوناتكي إذا كي ملتيري هادستو سعد ودك السعوديان قرصة حبي حبي إفتيمي ودك هو داقة رجي أورا ودك هو شوي محقته كعوين قفل بحلوق من وحي أنا كوا هرمان نعمين لكن حماية قندي ودك هو دعان كون عصبنا أنا يسبك أي حجانة رجل واحد نتسند واحد كرة عام حقبة كرة عام رجل مدعونات ديو يبرمسك أنا هو من نقامه كوا أنا من نقامه لكن رجل واحد نتسند واحد نقبرمسك وأنا قام قلوب شخصية عليه فكان وحن كوقي مننا وحقتين هربر بكذا وحقوا بكذا مركا كوا مركا قيلوا لنا ملا يا عيال هروف في المليو هذا يسون غدا نعيد واحد قاسين مس أقويان أنت هنا كبحين واحد يسون نقول إسا أو نين يسقون هذا هذا وطني أرفيف أرس باقو قرن نك هذا أتمنى شعرها هاي وانو وطني يسوماريت أرفين أرس كنتي هذا أتمنى برمشي ذي نقول فيديه أدنى هذا أتمنى خو سلام يا أنا قنا وأتت كان هو ذا كوا ذا صنع نورن شيء وان كفر معي برشة الصومالية ما نسيتش كم سود الشيو يقرأ عليه هذا نمبر كانوا وردين سو قريت ورا نمبر كي يقرأ إن شاء الله تعالى ده هول قرمه روح هنا دمان سيو وين ما هلا لكرنا برشة الصومالية دمان تدو نود تشعين أنا جيو أقويان أنا شامر كاهن إيه هذا معي من مقرن أركت له حرتا لما وين تشعين مركا ولا لي أنا قرأ عليه هذا أقويان الركويدين يا إن أرفيف أرس أرنتي بطة بلد حاوية كين يبو ليه نو ويدي أقو يانكي عريف فان ماجدت أولاو أرتو حاوية NFD أطان إيه كنو خضو هنخاص سيستري يا كين يقاعد حرب هذا سيستي سبين كينا أقريم بالوغة العروشة حال حاجي بلا عيال إيه عدد الشيء على شمال دوري دي بريا جكتي عيسا حين وأساعي حاجي بلا عيال بريا إنك شو يقاعد مردم وفاندر ستاندي مرد ما أدري ساندي كاسي برياسي أي سنين سومالي مرة ما كميت أنا زوجين بكل ويا غني NFD لكن استفهم بوا لكن أقريبا عين خصمان إنك استولفت إذا قرض هاد برياسي إنه واحد سياحة بكيني لجلامبا معلومنا إنك لوك NFD لفتي صدق نقوله إنه إن مركي عديدين الناس ما نخبرنا وقت إنجليش كويسي إنت الحروب بكيني قام فوضى قاضي تدخل بقول كي بس خاشن أي سومالي إنه راعان أي كتر قلنا مركانا إنجليش كم قولي حوق وحوق رأي كينيا marka ta marka laga tagana hadii aan background si wado markii 1900 1900 boqol iyo 600 xilinka Kenya xurmada qaatayna muddo ka badii
dhulkii ay lahaayeen NFD hore nagu sheekeeyey dhulkii xeebaadka ayaa laga jiray oo wax lagu daray dhulkii xeebaadka ay leeyihiin qolada loo yaqaano Mombasa ee carabta deginta baa lagu daray si dhulka Soomaaliya loo jaro. Marka horta waxa weeyaan cadowtinimada Kenya iyo Ingiriiska awoodeen mid waxay soo socotay waqti dheer dhowaan waa maqashana Soomaaliya Ingiriiska iyo Mareykanka inay laamo meesha la yaqaano u dhow expecteda Kenya xuduudda ku jirta gudaha xuduudda badda inay project ka sameynayaano duniyan gaaska iyo baroolka yaalla ila marsiyo waxa ku yimid marka xuduud imika nimankii marka waxa soo qalad markay galeen oo waxa soo ay dhulkii qaateen oo ay badi kala jiray oo qaateen oo dhibaato ka walba sameeyeen. Maanta nimankii waa kuwa argasaan badiina waa tan ay ku doodayaan. Maantana kuwan xuduudkii kusoo kordhaya kusoo durkaya meesha loo jirayaan buulaxaw ad arkaysaan dadku iska celiyeen. Marka carifow taariikhda yar aan dib u gala waxa weeye waxaan ku tusay tallaabooyinkii qaasi Kenya intaas sanadood mar ban ugu dayeysay madowga rasiis qofka madowgaana reer afrikaankaana haddii mar gumaysu madow ka adkaado waa iska celin wa iskuligu saraanaya. Marka Kenya Ethiopia inaynu iska celinno oo quwad samayno iskaashana maane nimanka nimantiga ima waa arka salmaanta inay xitaa ay xuduuddii u dhexaysay Soomaaliya iyo ay ku sameynayaan derbi dheer oo waliba bila sharciya inay xuduuddii soo durisaa waa arkaysaan. Marka the best way waxa weeye inoo loo abuur waxa weeye intaan isku meeraysan lahayn inaan midoono oo cadowba inagu meeraysan oo Kenya la arkaysa waxa sameynaysa Ethiopia inoo walaalaha waqooyi iyo koonfur anka lahayn iyo bari ka lahayn inaan iskaashano dhowrka qof ayna qasaya xun aan iska qabno dabadna aan cadow iska difaacno. Hadda waa arkaysa durba kuna shab qolo cidana kasoo baxay meeshii militariga ahaydee ku taalay biski militariga ee Turkiya. Hadda kuna shab qolo baa kasoo baxay ciidankan ugu dambeeyay hadda ugu horreeyay dufcadu uu horreysay oo commandos waa dadka xalgeyna xuduudda la geynaya ciidamadiina waa soo socdaan oo soo baxayaan. Marka inaga wax loo baahayay inaan dowladdeena taageerno ciidamadeena taageerno si aan cadow isaga celinno saasayn ku hormari karno. Waa maasan tahay aqoonyahanada jaamacadan waxa iyaduna su-aal kale in badan igu soo noqonaysay iga raali ahaada dabcan dadka waxaan arkaa commentiga mar danba laga yaabaa oo dee aaradda adu markaasa soo qoraysaa commentiyada walaalayaal igu fara badan arrintii inkastoo aan aqoonyahan adigana kula socodsiin doono haddaad tahay akhbaarta haysana waad haysaa. Arrinta inta badan ka hadlaynay ee khatarta ahayd ee barnaamij hore aad iga diyaarisay in kooda diyaarinay halista uu leeyahay saldhigga military ee berbere laga siiyey imaaraadka dabcan wararku wuxuu igu soo gaadhaya inay hakiyeenba wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland oo hadlay Sacad Cali Shire sidoo kale maanta xildhibaan qabiil loo hadlayay fiidiyogiisi waan hayaa dabcan waxaa laga yaabaa inaan dhow caawa meelahan soo daayo way ka noqdeen oo waxaad moodayna hamka caqligii soo noqday laba jeer baynu barnaamijka ka qabanay. Marka dadku waxay ku weydiinayaan waxa weeyaan bal hanjabaadda xuutiyiinta iyo halisteeda bal nooga war midnimo doon Soomaaliya waan walaal aad baa maasan tahay bal su-aashaasay dadku inay weydiinayaan asal horta marka hore waxaan u hambalaynayaa midnimo qarantiinkeeda oo ah tiimkii horta barnaamijka diyaargaray runtii barnaamijka aad u fiican buu barnaamijkii aniga aadan ka qayb qaadanay dadka aan ka hadlaynay macnaha qatarta ka iman kartaa qof walbuu daawaday qatarta ka iman kartaa macnaha xuduudinta oo ahayd wax macquula horena ay xuduudintu u hadleen berigii horeba waxa hadda ay hadleen ma horena u hadleen berigii hore. Marka dewal garanaysaano aniga maalinta hore sharaxnayo xuduudintu wax la dagaalamaya waxa weeye khaliij kala dagaalamaya wax la dagaalamaya imaaraadka wax la dagaalamaya sacuudiga. Marka ayaguna iminka berri wadooda maqlaysaan amnoonayaa bil ka hor dhowr bil ka hor in Cali Cabdulla Saalax madaxweynihii hore yemanta oo markaas uu qaasaala lahaa muddo la joogay in iyagii isagii ka takhalluseen oo meeshii Sanca badanaa powerkeedii ay gacanta ku haystaan isagoo markaa in badan maduqeynayay daara ku garaacayay imaaraadku way la dagaalamayeen. Marka iyagiina markaa gantaal bay heleen oo loo yaqaan ex oo dherarkii oo gaari kara ilaa 800 kilometer. Marka already way gabtaalkii waxay ku garaaceen ay 3 December baa maleen ahayd ay gabtaalkii u direen ay ku garaaceen meesha loo yaqaano Riyad Airport ku yaal Riyad. Marka waxa ka qabtay airport Riyad qalabka ka qabtay. Marka ala kulli xal nimankii waa niman dee la dagaalamay nimankii xulufada ahaa Soomaaliya. Marka dacaayada ay keeneen oo ilaadeen waxay ilaadeen ayuu carab ku hadlaya dad waxa tiin Soomaaliyeed xiriir bayn waxaan jirin falaaran bari hore walaalaha ayaa tiin nimanbaanu seenaare hanoo soo raacayna haddana saldhigga aad imaaraadka uu shaqeeyana anagoo la soo garaacayna waxaan ka codsadnaa madaxweyne cusub ahaasheen inay ka noqotaan oo digniin fiican baha barnaamijka intaanay qoladan dowladda Soomaaliland aanay keenin warqada aanay bixin ka hor laba casho ka hor barnaamijku baxay.
برنامج فوحو ها ديتيل كوبا حيو تفاصيل بدنا كبحيني خساراكي امان كرا باقران كو حولم بركا سبسبة دان تاي ورطة وانو هم بوي في عين با عديبا اي قرتين با يا اقصو دي انو كل سعيسو دور راسنين لكن عديبا قرتين با ودرين با درين كو دوسي با ورمتين وبسو ريلا معارتي محرضة دباتنو ايمان لاي اجو جنو وي في عين بركا انو كل وحنو قبا حرجيني اني جو جن دولان way waxa ku bilaabay sidaba ay sidaba barkoore in marba ciidan had wax ilaadan wax ku qorraa quraanka ay soo saareen wuxuu ahaa een shirkad 60 million oo dollar ay imaarad ku siiyeen oo masha markii hore hagaajinaysay warqad baa loo geeyay guri jooji hawsha wadi imaarad loo shay hakim aan lagu guri waxa xalada inta wax loo imanayo mudahan inta aad abarka la yeelaysan hakiya anoo waxaan soo qorayna shirkad kale oo calaamad u dhisanayna saas ilaada waxa way fiican ma diiba galteen dadku una xayaanba waxaan ka rajaynayaa in sida ay ku joojiyeen aadiya toomaasan tahay wan markay iyadoo ay ku qorantay hadhuwanaag news tabaan de quliyaha yar ee anigu aad saarnaan anigu marmar waan arkaa oo waan yara halaacsadaa oo nisoognahay oo isla soconaa tabaan een oo ay leeyeen xukuumadda Soomaaliland oo heshiiskii hakad ku sameeyay saldhiga maadaama ay iyagu wada aqlabeen inay ka fikireen umada inaan dhibaato loo soo jiidin waayo nimankani hadii saldhig halkaa laga soo duulo safiya aqoonyaha safiya inay imka timi aad iyo aad baan idiin salaamayaa oo ay garteen inay ka noqdaan wasiirka arrimaha dibadda uu ka hadlay maanta wuxuu heshiiska waanu hakinay waanu joojinay waayo waa halis halistaana in badan oo hore inuu ka dignay haday qaateen taladani waa inay dhegeystaan oo waxaan hubaa boqolkiiba boqol haddana nahay midnimo qaran iyo haddana nahay barnaamijka arrisa horta inagoo sidoodaba garan inay halkan inaga dhegeystaan oo la socdaan oo laptopyadooda iyo wuxuu inaga dhegeystaan waxaanu ka digaynay bila ka hor baynu ka hadalnay barnaamijkooda qabanay aadiyad baa maasantiin aqoonyahan kulli waan soo gabagabaynaynaa oo waqtigii uu waxaynu ku jirnay maan filayaa hadda saacad iyo 14 waa salaantii ugu dambeysay un dhammaan dadkuna way ku wada salaamayaan waxaan rabaa inaan dadka wada salaantiduun waxay leeyihin dhammaan dadka alaa ku jira nagu salaan waad arkaysaa baanu commentiyadooda aqoonyahanka nagu salaamilay waa salaamay cabdisalaan haddii wax su-aal jiraan haddana su-aal jiri markaa waan salaamayaa marka hore wax su-aal mii jira question wallahi ma arko wax su'aal nimba wuxuu nagu soo celcelinayaa hadii jeer qalbi dhagax waan de mowduuca aan kama minay hadii laakiin saada qalbi dhagax dadan ku tahay Soomaaliya wala jawaabey wala wax weeyaan aad iyo aad wax ma hay qaladkii ugu weynay gooshay dawladdeen maxamed abdullahi farmaajo ahaa marka waan ka xunay qaladkaas dhacay inkastoo qaladkaas uu ahaa qaladkii mid dhacay galmudu keenay oo markii hore wax gaaday dawladda lagu keenay qalbi dhagax waan ka xunahay nin wuxuu ahaa runtii soo halgamay nin wuxuu ahaa ciidamadii militariga Soomaaliya ka qayb galay buu ahaa nin wuxuu ahaa dad xaq u dirira la dagaalamay buu ahaa marka waan ka xunnahay dhammaantayo midnimo qaran hore arrinta noocaas ugu weyn waan ka hadlay waa arrin aad u khaldan buu ahaa inkastoo aan ku faraxsanahay oo baarlamaanka Soomaaliya ay baasmareen in arrintii dowladdu ay ku dhawaaqday ahayd inay argagixisay tahay qowlaftu ay ahayd qalad waana wax dhici karaan aan dibtaankii la dibay qabraxna waa qarad waa marka taan war aan baranaya aan waxaan arkaa qabdhaga xun iyo xaq dirir aan halka lafteeda arkaysan naga daawana saare aan maxamed midnimo qarana anagu waxaan ku daray barnaamijka imika soo cabsan biisayba barnaamijka sheekeynaya Soomaali galbeed ama Soomaali ogeedanba qayb ka mid ah waan horana baan la wadnu ka hadlay aan niklo yaqaano abroone barnaamijka badan oo keenay doono qaar kalena waa cabsalan iyo ay safiye ka hadleen oo ay ka hadleen arrimi ka dhacay bilbileti ka dhacay marka taas waan ka xumahay waan aad iyo aadna ninkaas loo khayr ninkaana ilaahay wax lagu barayaa inuu gacantaa maalta cadowga ka socdiyo maasha allah allah ya barik walaalayaal dhammaantiin igara leh hada dad dambe waxay leeyihin soo qabo waa waqti dambe kulleyte waqti badan baan ku jiray barnaamijka mar dambe la soo kulanteen waxaan jeclaan lahaa bulshada kale barnaamijyada aan wadi doonaa aqoonyahan jaamacayn Faisal Abrone oo isaguna taariikhiyahana ayaa laga yaabaa habeen dambe inaan ku hadalno xitaa ilaa arrinkii qalbi dhagax iyo waxa ka socda ama xasuuqa loo geysanayo dhibaatada Soomaalida Itoobiya Soomaaliduna waa walaal meel ay ku sugan yihiinba sidoo kale waxa iyaduna inta badan barnaamijka naga soo qayb gasha isku xidhaha haweenka jabhada Onlof ee Ameerika iyo Yurub dabcan aqoonyahan Safiya Maxamed sidoo kale rakalo taariikhiyana barnaamijku ku soo casuumi doonaa insha Allah taala kulli waqti baynu haysanaa marka aad iyo aad baan idin salaamayaa waynu soo gabagabeynaynaa
شاء الله تعالى وصل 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 وكان سلام يا فيصل ابرون وكل هذا في سوق هذا كله تركي انت كلا او كم دي هاي بوردري جميله محمد صوالي تكا قناه هلكن دمانتي با يقول الله يقنو زهر قرن دمانتي بو سلام يا يو نيك لو يقنا عريف كسو هذا السنه وجوه يسمونه كلا في يعني كبر سيسي يو يو نيك لا مهدي معلم كدجن سودن دمانتي بو سلام يا هلا السلام الله وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته انا وعن سلام يا دمان taageerayaasha iyo baahda minnimo qaran rag iyo dumarba anigoon kala soocayn iyo wax alaalahni horumarka iyo dowladnimada taageero oo dhana isku fikir baan u nahay dowladnimadu hanu laato madaxweyne farmaajiyo xukuumadda ra'iisul wasaaraha guuleysteen aad iyo aad baan idin salaamayaa wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh assalaamu